الو، السلام عليكم. دمان أصحاب سوق ريسات بردين سلامية. يونس محد يقول درسان وإذا يا وكو درسان يا بلان مكاد كبحة أسر إذا جاء من نمو أدبان كو سلامية سودو وسودو يا maantiin soo dhawaada. Maanta wax yar baynu ka wada hadlaynaa, ku sii dheeraan maayo as usual. Yunus, I will walaalo, I promise. Friend request cusub ii soo dirso suu kor igu soo maro, sababtaa way badan yihiin kama dhex garanayo. Marka mid cusub ii soo dirso please. dhammaantiin asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada. Calaykum asalaam, asidoo walaalo aad baan kuu salaamayaa. Farxaano, wax cusub baa laysugu imaan. Wax cusub oo idinku aydaan ogeyn ma ogiye yaa? Wixiynu wada ognahay unbaynu ka wada hadlaynaa yaa? Marka wax yar dadka soo galaan, saana hadalka igu ribiid garaynin, wax yar baynu ka wada hadlaynaa. marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada. Maanta tobigeyga kulley uu koobnaan doonaa, laakiin wax yar baynu ka wada hadli doonaa. Maxamed Suldaan, aad baan kuu salaamayaa, walaal soo gal. Amiin aadan salaan lamida walaalo. Amiin aadan, aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, wadankii aad buu qasan yahay, aad buu qasan yahay. Marka laba arrimood baan rabaa maanta inaan ka hadlo oona runtii aad ugu sii dheeraanin. Marka qof walbana aydiyihiisa uu soo qori karaa, haddii waqtigu ii saamaxana inaan dhowr qof soo qabtaan, aad isku dayayaa. Marka wallaahi hawsha taallaa, hawl baarlamaanka keliya u taalla ma ahe, waa hawl dadko dhan u taalla, ummaddoo dhan u taalla. marka aad bay u fiican tahay wallaahi arrinta laga wada hadlo, qof walba codkiisa dhiibto, waxay la tahay iyo waxa la quman yaa. Anigu labada arrinan maanta ka hadli doono. Waxaan jeclahay inaan laba arrin ka hadlo ood igala qaybsataan, kulli aniga my opinionkayga ah. Laba ah waxa hadda socda yaa khaladka u badan oo khaladku xaguu ka socdaa, balnaan isla yara qof walba meesha u malaynayo khaladku inuu ka socdo. Rashiid walaal, waa ku salaamay. Meesha uu khaladku ka socdo, bal inaynu kulli dee isku dhinac la wada noqon maayo obviously. Meesha waa laba gurub oo laba gurub baa loo kala jabay, laakiin xaqiiqda in laga hadlaa muhiim ah. Xaqiiqda waxa weeye dadka buuqa wada oo laysla ogyahay yaa, waa in meel la isla saaro oo khaladkooda la ogaado. inkastoo dadka horta fila soomaaliya jooga, to be honest, wax isdhaama ayna lahayn. oo aniga runtii ka hadda laga saarayo xilka iyo ka raba inuu ka saaro labaduba, dee wadanka wax weyn ayna runtii usoo haynin oo yogiyo taagan wadankii wixii la rabay laga sameynayay, oo aanan arkaynin isbeddel weyn wadankii inayna ka sameynaynin. in yaroo uun al-shabaabka lalada dagaalamayo meelaha yarar mooyaane, laakiin majorly wadankii dhib weyn uu ka taagan yahay xagga shisheeyaha weliba adduunweynaha inaga haysata, oo aynu waxba ka qabanaynin. haddana dhexdooda ishaahaystaan, xabad isugu murmaan oo xabad isku qaataan oo hanjabaad iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa xoog badan.
yeah, ay maraysa xaaladu wallaahi waa very very disappointing. Marka waxaan marka taasaan barabaa bal inaan ka wada hadlo qofka khaladka u badan iyo waddankuba sidiisaba xaaladiisu xaggey maraysaa xaaladiisu siday tahay. aniga labada meelood xagga jawaari gruubkiisa iyo gruubka farmaajaba dad waan kala hadlay oo labada gruub bal idhooda waan eegay, laakiin aniga labada gruub midna ima cunto mayaan, to be honest. mid aan la jirana ma jirto, sababta waxa weeye waddankiibaaba arkaa faraha inuu kasii baxo wax weynoo dadkii ay qabanayaana runtii inaysan jirin. marka waxaan lala safan ba anuu garan maayay in runta laga hadlo unbaa runtii muhiim ah. marka xaqiiqada waxa weeye waad aragtaan last 3 weeks iyo ka badanba wayba ka badnayd, laakiin hadda intii ugu dambeysay serious arrintu gaadhay waxay ahayd arrintii 3 weeks ka socotay 3-4 goor baarlamaanka dib loo dhigay balantiisa, sharcigii waddanka la jejibiyey dhowr mar la jebiyey oo say tahay loogu tuntay oo dastuurkii waddanka u yaalay iyo xeerka saarka waddanka u yaalay xeerkii laga korkacay oo laga korgudbay. qof walba dee uu arkaa sharciga buugu kuma qorna dastuurka in intanoo goor dib loo dhigo in qof casilaad oo sharciga laga qaado xilka intaasoo goor dib loo dhigo. 10 cisho la qabtay, 10 cisho gudahoodna weeyaan. marka 10 cisho inay 3 beri ay isku bedesho wallaahi waa waxdii dadkii la wada arko inuu khalad yahay. tumi waa khalad aad u weyn. marka walaalayaalow, waddankii waad aragtaan dhibaatada aniga meesha igula socota waxa weeyaan horta ninkan la yiraahdo, horta waddankan 3 nin baa meeshaan sidaan anigu u dareemayo 3 nin baa adduunka qasaysa, 2 nin baa ha noqotee Fahad Yaasiin yaa oo ninka qalalaasaha waddanka ugu weyn ninka ka wada ah ee haddana qarsoon in dadku aad u ogeyn, iyo ninkan la yiraahdo Khayre oo isaguna dad islabooda ogtihiin oo laydinba sheegaynin, iyo Farmaajo isagana koomo ku jira. horta 3 meesha ugu waaweyn ee meesha adduunka qasaysa ee waddankan rabta inay fariyaro bilix ka saarto wixii ka hor yimaadana dagaalka iyo buuqa bilaabaysa, horta waa 3 nin. Farmaajana uu hoosta u fadhiyo, Farmaajana uu ku raacsanyay, sababtoo ah haddaad waddanka dhibaato ka dhacda meelaad leadershipkiisa hayso ood aragto 2 meel in loo kala baxay, haddaad labadaba ka aamusto sababtoo ah meel baad raacsantaa, hal mid hal layswada weydiiyo dhibaatadan waddanka taagan ee labada gruub loo kala baxay ee labada xisbi loo kala baxay ee laaluushka iyo hanjabaad iyo dhibaatada ka socota Farmaajo kamuusan hadlin. waddanka yaa ka mas-uula markaa talo? waddanka markay dhibaato ka timaado yaa mas-uulka ah? yeyse tahay inuu arrintii intuu ka hadlo yuuse madaxweyne u yahay? ninkan Farmaajo soo madaxweynihii waddanka ma aha, soo ma aha kii ka hadli lahaa markay dhibaato timaado intuu soo istaago shicibka uu madaxweynaha u yahay, wixii qurba jooga iyo wixii waddanka joogaba kii qancin lahaa? horta soo isaga maaha, horta taa Soomaaliya ma laysku raacsan yahay. hadduuse isagu madaxweynihii waddanku soo doortay u yahay oo annagoo qurba joogno intaasoo kilomitir u jirna aan u sacabatumayno soo dhoweyneyne, miyuu maanta ay ka istaahilaan inuu intu u aamuso uu gruubyo u kala sameeyo uu haddana dadkii qancinin? aniga waxay ila tahay absolutely no. waa weaknimo, aqli fiicanna kuma aha, siyaasad fiicanna kuma fadhiyo, wax maskax gal ah oo uu ku shaqaysanayo maanta ma jirto. oo isleeyahay carshaan sidan ma dhibaatadu inay sii badato mooyaane, wallaahi inayna ka sohraynaynin. dhibaatadunna heerkan maanta ma gaadheen. Farmaajo arrintii qalbi dhagax ee uu dhiibay hadduu hadal saxa intuu ka dhiibto uu ragnimo oga lug bixi lahaa, tii dhex geli maayo taas. laakiin waxaan kuu sheegayaa tubatu way u dhiibtaa markay adduunka, dhibaataba dhibaatada kale ayay usii dhiibtaa, tii laga soo baxayba tu kale oo ama kaaga ayaa hadda maanta Soomaa xamar waxay ku dhisan tahay situation in history-geedii soo marin. never lama arkin baarlamaanka oo xabad isku qaata oo ciidamo isku qaata halkii wasiir ama halkii xildhibaanba intaasoo ciidan wataa. sideeba markaa talo anigu waxaan isleeyahayba
سيدي مركا انت قف والبا حلبانا اما وسير وسيركي هلكي وسير توبن حلبان بوتا هلكي حلبان انت سعيدن بوتا يا امين يهو اسهود مركا مدحويني هنا ولا ميد انا عيد ما كل وتا مدحويني كخيغنكي سيدو كلي مركا يا سهل لو كلا سريا ماشي ilaan meeshi qof walba isagii ba ciidankiisi wata isagii ba isbahaleenay qofkii lacag siiyo ayuu raacaya marka horta taasi waa wallahi waa arin aad u xun ilaahay waxa ka rajaynayaa dadkan inuu jid toosana horta maba marayaan sababta in u mareen horta Soomaali Maxamed hal mid ineen ogaano wax weeyaan dadka diinta garanaya diinta kitaabki ilaahay ayaa ka dhex qeylaya Muqdisho iyo Soomaaliya dhanba sababta nimankan kitaabki ilaahay bay mareen kitaab bay wadankan u mareen kitaabkiina way ka wada been sheegeen waa qofkee oranaya ku doonaba ha ahaadee maanta ninka xildhibaanka ama wasiirka ah ee oranaya aniga ayaa si sax ah sharciga dawladda u sameeyay u maray ma jirto haduu jirana waa hal iyo laba iyo saddex hal iyo laba iyo saddexdaana waxa duudsiinaya inta ku jirta ee kharriban ee wax qasaysa ayaa kharribaysa marka horta meeshan anigu hadda dhiib marka arintan u sii fahmay wallahi waxaan ogaaday wadankan wuxuu la degila yahay nimankan waxa ay qoriga isugu haystaan dhibaatooyin weyn u saaran tahay koo inay tahay kitaabkii Ilaahay oo ay ballantii ay qaadeen ayna ka baxaynin ayaan leeyahay adba ku salaamayaa walaalaha soo dhawow marka yelliibaanba marka waxaan leeyahay haddii ba kitaabkii Ilaahay meeshi ka qeylinay idinkood ogaadeen dhiggiil meesha la galay iyo dhibaatooyin la kala galay iyo siday ahayd wax walba ha ato qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya idina hada oran mayso waaba xibal layga dilay hebal baa layga dilay anigu runtii waa ma ka soo horjeeday wixii dhacay weeye waa hore loo socday arintu horeydii ha loo socday kitaabkii Ilaahay hore looga ma socon karo nimankan kitaabkii Ilaahay bay ku kufrinayaan kitaabkii Ilaahay oo gacanta saareen each one of them ayay wada beeneeyeen horta wuxuu hagaagayaa isay u egtahay wallahi aad buu adag tahay marka waxaan leeyahay anigu xildhibaanadan iyo wasiiradan iyo nimankan madaxda wadanka liirka u ah ee farmaajo iyo khayr iyo ah war horta bal kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqdo waxaad ku dhaaratay bal horta ogaada marka taa ogaataan bal markaas at least dib u noqdo bal khaladkiina saxa hadda Soomaaliya arinteed horta anigu khaladka waxaan saarayaa waa Fahad Yasin waa khayr iyo farmaajo saddexani way kala wajiran jir weeyaan Fahad Yasin wuxuu ku shaqeystaa khayrana wuxuu ku shaqeystaa farmaajo cid ugu diidaysana male oo saddexda personal u garanaysa ya saddexdaas calaashan qof igu diidaya ma jiro saddexdaa nin saasi u kala sareeyaan oo xaqiiqa ah waxa way Fahad wuxuu isticmaalayaa wadanka inuu farmaajo inuu adeegsado khayrana wuxuu adeegsanayaa waa farmaajo farmaajo koomo buu ku jiraaba sidii laga filayay iyo bartu taagan yahay iyo ninkan experience ku dowladnimo u lahaa wallahi waa laba aad u kala fog weeyaan waa nin siyaasad intaa ku soo leekaaday siyaasadii siyaad barre ku soo jiray ogaa wadanka sida adduunyadu siyaasadu u shaqeyso maanta wuxuu noqday the worst one in history sababtoo ah waaba nin aan keliya lahayn intuu ku soo istaaga social media la soo hadla dadkiisa qancin karin qofka bini aadanka hadduuna dadkiisa qancin karinna wax uu qaban karo ama qof bini aadan wax uu qaban karo wallahi inaysan jirin anigu taasaan aaminsanahay haddaad leader tahay oo dadkaaga aadan qancin karin wax aad qaban karto ilaahay abuurtay ma jirto horta halka failure buu ku noqday oo horta taas waa taa khayre iyo Fahad Yasin baa ku soo haray waxa nimankaasi waa laba tuug ah the only thing horta khayre labada different experience bay leeyihiin labada experience ay leeyihiin way wada ognahay khayre waa nin NGO uu ku soo shaqeysan jiray noloshiisa siyaasad war uma haynin hal sano ayuu siyaasad soo galay halkii sanana wuxuu rabaa siyaasadda intuu yimaado inuu madax kaga istaago inuu lugaha ka soo bilaabo marba halkaas inuu kaga istaago rabaa oo wax walba xoog iyo qamoon ku wado which is it will never work which is and will get shaqeynaynin weeyaan taasi Fahad Yasin isagu ahtixiyaad iyo ku jira gruubyada yar ee Islaamiga iyo Al-Shabaab oo gruubyadaas ku jira ayuu weligii siyaasad war u haynin wax la dilo iyo wax la dhaca mooyaane
أيو أنتو صابح إسقونا ربع سنة تكلينو صابح أو النقضاء أيان لولا لوك سلام أو ربع إنه النقضاء أسقونا سام تين دتك كوكون سيو لابدنا وحيو أديجيا ودنا كعرب تويان إمارات كيو أديجيا دي بيول بيو أديجيا سدا لبعت ذا إيمان تودانا و only وحي أو ودان وحن أو نب أصمينا يعني ما كاسي إني ما كا عربتها ودن كلو قعدت أقوليان والله بين وح كله أو نما كا ودا ي أنت هالصهوبة ي أنت هالصد بعته إيشين كده نما كان والله وش غي سنة يا حقيقة ضربتها هداد سكين ده ترى إنسان يا هديدا سكين ده ترين بصومالية ودود أكتين مركا حقيقة وح وين نما كان ودن كيلة للدقية هاي ودن كيلة راح يستو نمانش الشيء أكو أذيعنا يا نمانك الشيء ها ودن كان يقصعدان ودمعسيهن نمان كنا وقوها وليرينا يعني وحلو هذا الشيء ودن كنكي نجهري مادة وق إلى هالشيء إذا ما وح عن رمنا عدنا حد أوران ما يسوي أوفيس لودن كصومالي وان قبصني لما عدنا ما قبصني سو ودن كيود ما عقول معها لكن هو سي هو سيب الواقع هذا خيرات كيسيودن خيرات كودن وح وهرجلي كراكلية أيوة اللي رشيبي هذا بقنسية أو لعج وحين تيسيان أيوة أقول هذا مركب وحلوه هالشيء إني ما كان يعني ما كان إمارات كأ يعني ما كان عربته حمر ما أنت بيس هو يعني ملتيري كل حيسته وحلوه هالشيء إن إذا هذا نكهة نجهري مادة ماش وحلك ما كقاعدين لا نكهة yes man أنتوا النقض وحن أوكي أنا صحيح أنا وتشوجي أنت عندنا تيدك جار لكن وحي إلا وين ودن كده نا الصومالي أها إني ندي أنت أكو إبسن كرين أما أنت إنه أسرع كرين. سواء إذا حق سواء حد جرتين معها. مركا أنا جو ودنا ده نصوت تاجنا وأنت أصلا صوت تاجنا. إني ما أنت أنت عربي رجل عكسوس يسو. إيه قال الله سه أقوليان أو أرجح سدا وجو أبورا والحاجة اللي جو أركيني من برلمانا. وأم السن يمدحس كحدي أنت وإذا احتاجت اللي أورنا يبابور كاجا. كسو باركين جريت 10 مايلج. صادق. أو لكو إمام بارلمانك ماشي سوق إيمانيا جرح بالشدة أي سوق إيمانيا الحاجة اللي جو أركه وهدنا اللي ودلي جروبنا حب هلاص وقرن عيدن كا جروبنا عيدن يلسو جن متى كانوا حشيم أنا فوق أهمانته حالة تو وحنداوني بارلمانك إن سيركيز إكزاكت الأدا تايم وحي كسعودي مركا بالوح بارلمانك إن سيركيس كسعودي أن بروفيشنال كا إسقطشان مذاه أفلقادة ذا بالإله بإذن كل دار شيء سدي ودن كا سدي بدت كان إسكيلس بمالها إسكيلس أي دولني ما كن نقضان أما إسكيلس كي أي وحكو قبصل لها ين بمالها سيرو يرد بشرني ما هو يرع على سوقني ما عي أو حاجة إسكيل اللي وقع قف تاجن نقف وين تاجن رباحية نمان كان لكن أميسون كأه أفريقيا كأنه صومالي ذو حنيرانا أفريقيا هو أضن أقل ملها وادت سدنا أجادة والله هيبا كل دارته صومالي وحكلي تأينو سنشيرن أو كأمبر في شنالسن أنا جوي أخلاق فيهن ما أرن كرو ما أفلقادين كرو لكن صومالي ده إن أنت هذا بدن وحويان لبعت هذا وهاي ست ترينينج دم بمال اللايف كودي نين هدا أميسون أه wuxuu doona gadaalaha sameey oo xalaal ma aha oo waxa gabdhaha yigi dadkiigi kale kala baabiye waa amsan mana la jira amsan mana arki karo laakiin intu meel ilaa dadkii oo dhan daawanayaan baa inta uu qaado dirbaaxa iska gama garaacay qof soomaaligan gankii buu gacanta ku haysta oo ugu faanaya ninkii had at the same time nin taagan ayuu dirbaaxay dhaxa kaga soo goynaya wa hadda iswaashada habad kugu furaya marka dhaqankaas oo kale dhaqan dawladnimo ma aha adduunyada way ina daawanaysaa meel walba adduunka ina fiirsanaya waxa la eegayaa how far aan taaganahay maanta marka adduunyadii maanta mid kale Soomaaliya arintiyadu maanta halkay taagan tahay dhibaatooyinka maanta Soomaaliya haysata iyo sida isku yihiin isugu mashquulsan yihiin mid kale nin yar oo xabad haysto qabiilkiisa uu soo kaxaysanayo wallahi waa very shame maanta gabadh baan xalay maqlayay Facebook kasoo hadlaysa baarlamaanka وقيلينيسي I don't know what was so good he said سيدي سياد بره 60 عيال ربا ودنكا إن لو لو حوق لوغو قبصده أو ملتري لوغو قبصده Are you serious سياد بره وانيكا هكا كو غارسيه سياد بره داد نول بو كاديغي human بو كاديغي سياد بره مركو ودنكا هايستي الله يا رحمة ما وحبا إسوغ غالان فيلايا
يا سياد بري مركو هايستي إذا ماذا بيسك هو الملتيري عربتو حمر كموسن الاثنين you have to think يا حالانا ايلاندان او غوان او حرا لغو تنتا اه او غالة دقنت هاي او خمري غاسير كساس اللي سوغو شبو او حتى مدحوينو اونا قيلي كرين او وحلا هاللي كرات شرين سمين الهين حمر ايربوت كاد عرقتين والله هستا يو انتا دقن بداد عرقتين مرول بوان شيغا بداد سوا حقيقة هبين كي قبل كوماركو دعو كونة كا كونة والوغو اديك تاوانا لغا شاقيستا هير هادا وحي تاكسي سنتا اللي يري بدا انسير كيدا او دنبا هستوريغا كلونك دنبا كامر دالان كارو صوبتا سل كيدي بي سوا حقين وحتا عيد مالها ماركا ماركا ينو انغو سياد برهاد افكاراتكو هايسان بنا آدم كو ليرا شي مركو يا خالد والبو قلي كرا نبو البو قلي كرا anugu innocent buu ahaa iyo dambiil uu ahaa midna ma oranaye laakiin waxaan ku sheegayaa raganimo inuu meesha ku hayay oo markuu wadankeena joogay Soomaaliya wadanku ugu fiisaha adag baa ahayd let alone inuu nin military intu soo baxo carabtaasi ee xamar dhexdeeda base-ki ugu weynaa sameysato meesha la bay dhabo waxa ku yaala xirada ugu weyn ee military ee Ethiopia calanka Ethiopia iyo calanka Kenya Soomaaliya maanta meel walba ka saaran way hadlayaan islaqo ma yihiino way hadlayaan wixii leeyihiin aa siyaad bari waagu joogay siyaad bari anagu raa xog nagu hayste nin dambo nagu haysanaya mal waraaganimada siyaad bari wallahi haduu nin maanta Soomaaliyo haysan laha jiro allah aan ku dhaartay meeshayna taagnaa maanta meena taagnaanin war Soomaaliya horta taa la ogaado xaqiiqda hal ogaado yaan cidna qabiil lagu nicin cidna li rashiibnimo lagu nicin laakin xaqiiqda markaynu ka hadlayno حقيقة نين إبن أدقما سياد برمان تهدينو هايسنو والله بين هالكا تاقنادين داد كان مفكرة يان ميا وار صدن صناد عذاب كوشرتان أو إسعنتان أو إسلقدان أو كربشن أو نصميساني صدن كي صناد كبالا أدهين ومان تويدين كا إسكو هايسته أو إسكو هايسته ودن كي سيداد قف كالي رشي في عن هايسته أو وحا مان تودن كتير كتشين أبالي مقالين كرتا أنا قلت تابحا وأركا وأقول الآن تتكم وحي أبا هاي نستريق صومالي إلا برو وودن كعلمي يسي أقلي يسي إلا برو والله دادان علمي يا أقل وودن كي أولا هاي مبالي إسكيجي ماشن 4.5 نهو كهوري أو صومالي أسوه قتو والله نسنشرين 4.5 ووحا الدنيا يا أخرى وودن كي يخربي صوبتو قبيل والبوحو كان سانا يا ميد أتشاهل عن علمي يا أقلي يا سياسة تورا قرنينين ومودن كان هستوريجي سي وحي لاصا مري ان جرينين او لحجعلا iyo wanaag toona una kaga jirin wadankani markaasay waxay rabayaan oo filayaan inuu qofkaasi wadankii saxo siduu u saxaya qofkani haduuna cilmi iyo aqli u lahayn ba wax markaad cilmi u leedahay taqaano ayaad feeling u yeelata ama markaad u soo dagaalantid u soo halganto ood wanaag badan u sameeyso ayuu qiimahiisa garata war qiimihi wadankanba ma garanay sidee anigu garan maayo sidaad uu sense ugu sameeynaayo markaa it doesn't make any sense dulkan iyo waxan inagu aan ka hadlayno ee Soomaali population keedi ee la wada qaraacsan yihiin ee la walbahaarsan yihiin dadka xerada jooga fili Soomaali maanta jooga maba garanayaan badde horto feeling ka bayu kuma jiro waa shil xageen ka raadiya xageen wax ka dhaca kii hore iga lacag badna keenay ba lacag badan in ay soo sharaxay raba lacag baan rabaa in urursado mission code intaas u dhanyahay adduunyuhuna waxay noo arkaan dad baaba ah taa hal ogaado dad baaba ah oo masaakiina oo wada majeer yar oo waxba garanaynin oo aqal isku dhaamin oo isdaba yaacaya oo akhlaaq iyo waxba toona la barin oo dad professional ahayn bay dadkii inoo arkaan marka anuu waxaan idin dhihin Soomaali Maxamed waliba inta leadership ka haysay fadlan adduunyaha magacayaga Soomaali Maxamed bad haysataan magacii Soomaali baad wadaan war dumarkan Soomaalida oho iyo dadkana isdaba ordayo war wadankii meesha waxaad geysataan magac fiican la imaada raganimo la imaada sidani si idin soconaysa si idin shaqaynaysa toona ma ahe raganimo iyo geesinimo la imaado oo tus adduunyaha saas wallahi idin taawanayo idinku wada qoslayaa because annaga qurba joogna oo wadankayaga yahay baba maskaxdeenu ka weynta qof walba wax bartay ama cilmi leh ama wax kala garanaya waxa wadankii ka socda wuxuu leeyahay so ridiculous marka bal marka ilaahay baa idin ku dhaashay shisheeyihii iyo cadawgii aniga ii soo socday taag inuu wax iga qaato
سيدي درامي عندير كوز وحي اوغيهين وحان اني بيس اف كيك تهي اني لو ريغان جيبي سبا ووحي رو يرسق اتشارا اي كدغان ادون كان ماشي اوغو خيرات كواناك سنيد بينو هاي سنة بدي اوغو دهر ادون كا هاي سنة وحا انو هاي سنة وحا ادون كا هاي سنة شدالة دي اويل كي اوغو وينابا ادون كي انوكو آسن وحان هاي سنة اي وحا كل نحنول وكافي كلا ديري مركا انوغو كوسي ديران مايو لكن نقف كي ربا انا سواقبتو ارنتان وحير كاهي راهدو وان سواقبان ايا لكن وحدين شيء يا صوماليا والله ماشان تاجرنا هاي ما أنت يوم ماشى أينو فرحية ولا الواقع سلام معنا فرحية سيد يوم ماشان مرة ما أنت تاجرنا هاي يوم ماشى ماشى نشوقني ماشى لأن قف في ليو والله بقى وكل فوق مركا وحن لاي هاي مركا وحن لاي يا صوماليا والله دت كان أنا قدت كان جرن ما يسيل ولا نغمة وحن إذا شيء يعني يمكن اللي يراه ذو een dadkan moodaya een khayre khayre horta khayre han mid baan rabaa inaan u sheego khayre iyo fahad kan isdaba socda kulligood isku daro warnin meesha oga soo horeeyay ninkan jawaari jawaari aqoon been u lahayn aqoon been u lahayn libaax maxaa la yiri inaan aqoon baa hilib karita jawaari waa yahaas meesha u fadhiya موشن كان جبي جيسان كنت تخصصي سيدي وجيهم بقى مركا طب جبي جيس بوح كنت تخصصي أشقاء أهيد أنتي أحيل كسوها هي إنه مر بقف ككانو أسد وكساق بنا يا ولعلو إنه قف بمر ككانو موشن وسا أنتوا العك جا قعدتوا وجلا كان بين جلا وقف كي كنت تخلصه مركو حتى مدحوينها إن حسن شيخ وأها هاوش جيس ده النيت أي ساعة هيد أوكي waxa yimid khayr maskiin hal san oo waligaa siyaasad waxba ka warheynin on meeshin kan yar intan war ka haynin oo maqalaa ku ahayd yahaaskiiba u yimid afkiiba oo galay lugaha yaraa ka balig balig siinaya marka meesi oo uga buxu garan laaya marka makala makareenaysid ninkaane wallahi ninkan uu ku fariistay yahaaskan umadii oo dhan intu soo cunaysan u soo cunay adoo hal sano gabigaagaba siyaasad ku jiray waxba kama qaadi kartide haddaad ka qaadana adoo ku ridayay anuu waxaan ku oran lahaa walaal oran shaqo iska tag oo ninka faraha ka qaad ninkan adiga adoo nool buu ku liqi karaa hore u soo liqay konton nin oo adiga ka awood badnayd oo iskaa siyaasadsanayd oo ka yaqaana siyaasadda iyo arrintan ku soo jiray long time ayuu ninkani soo liqay yahaas afka kale ayuu halka u yimid saafkii oo dalaq ooga yiri waxaad ka qaadatay lugeyba taska siinaysa balig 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 ta ku haysa ilaahay baa ku dhaartay that's exactly haddaad ogtahay hadii kala that's exactly how you are hadaba fahad yasiin uu ku daba ordaya ku daba balig leenaya ilaa isaga awood malaha wuxuu ku keenay adigu ku yus galeenaya marka anigu waxaan hubaa inayda ninkan jawaari ah wax weyn laga qaadi karin maalinta jawaari laga qaado xilkana inay idan ka dambeyn doonin marka intaad midjaha yaryar la bilig bilig leedihiin waxaan ku oran lahaa janjabaad waxba ma tarayso ciidamo shisheeyo la soo adeegsado afarta dhinac la iska soo dhigo waxba ma tarayso khayrow adduunyadan war kama haysid horaa la isugu soo gubtay walaale marka meel horey loo soo gubto la isku soo cunay intaad ku soo dhex dhacdaa rabtaa liirar inaad ka noqoto yaa war sidaasi sidee u shaqaynaysaa talo sidaasi wax shaqeynaya maahe adoo mijo yar yar oo shalay siyaasadda soo galay oo ummaddii ilaahay meela isku cuntay soo galay waxba kama qaadi kartide hanjabaadna soomaali waa wada dhiigicab war miyaadan taa ogeyn wallaahi ninkii xamarka wuxuu yiri war markaa xamar cunayna bal la qaysanayna xaggee joogtu yiri ciyaal faacali markaa ku jirnay dadka gabdhahada cunayna xaggee jirtay adi waa runtii khayre meel khalad uu ku jiraa wallaahi he is in a wrong position wrong shaqana uu ku jiraa marka shaqo uunan hoos ka soo bilaabin war hadduu gang soo ahaan lahaayo xataa waxaan u malaynaya ninkani waxbaba uma bilaabnaba marka wax qof aan waxba u bilaabneen nin ummaddii oo dhan soo cunay iyo niman baarlamaanka jooga oo gabigoodaba inay dadka cunaan oy lacag ku qaataan oy wax dhacaan ku takhasusay oo 30 sano soo fadhiyey buu intuu u soo galay lugaha u soo galay buu wuxuu rabaa inuu yiraahdo hanjabaad xabad baa inta kaa saar iyagaaba xabad ka samaysane horta xabadda ma ka baqaanba dadkan baarlamaankana xabadda la dhex ordayso
iyo ciidamadan way kaaga soo horeeyeen. Wallaahi bay raadan kareen haday dhintaan haday nool yihiin. Because dhimashay soo arkeen too much. Too much dhimashay soo arkeen ayaga toon qof soo dilay. Hadda makii yaree la hadlaba bambay halkaas intay nimankay sheeyaha u isticmaalaan bay soo qarxinayaan oo soo arkayaan waxay ka naxayaan ma jirto. That's one of the reasons. One of the reasons anigu qoladan fila Soomaaliya joogto dhan intooda badan aanan dee anigu u support garaynayninba. Hal iyo laba dhiig la jira oo wax garanaysa wax fahmaysa runtii laakiin dee yaa ka badan. Waddan wada dhiigyo cabo intuu soo galay kiyo NGO-yo iyo wax shidaal lacag lagu shubta iyo Yurub iyo meelaha intuu ka yimid yaro jaha wareersan. Iyo farmaajo lababa ogeyn ee koomoon weligii isaga jiray ayuu wuxuu rabaa inuu meesha intuu boos ka noqdo oo nin ka noqdo oo balaayo isaga dhigo wakaa u galgalanayaa xaggee lagu arkay motion waxaa loogu talagalay legally 3 days inuu qaato maafiyada adduunka ugu weyneed buu lagaha la soo galay markaas uu rabaa inuu wax fiiri motionkan 10 days baa loogu talagalay inuu complete ku noqdo maskiinkan waxay ku maraysaa how long for almost a month or over. إلا هذا روح لك قبل لا إيه. حتى هنشبات دي بو ما أنت حقوقها بقول أنتوا سوا هنشب أنت هذا اللي قدر بكيانا. ما أنت أميسون بقى اللي رحت أجانو ما أنت من أميسون ولا هل اللي يروح ولا هي. ولا على يالو إسكو ضد باتين سيدناتين أنو جونا بتقليد إن هذا النهاية بل من أميسون أنتوا قرتي. صومالي مجرم واي. إن إسكو ضد النهاية وعنا جماعة نمان أفريكانا وقولي بإنه صومالي وعنا مستاكين ومتشيريري oon dhahayno annaga afrikaanka ka fiican annaga afrikaanka aqli badan afrikaanku waa adoon waxba ma oga maxay wallaahi iyaga annaga aqli badan saayagii baa ina kala haye maanta waxa lagu leeyahay ninka soomaaliga ee wasiirka ah ama ninka xildhibaanka ah kama baqayo siduu ooga baqayo amisan askartiida ka soomaaliga uma ixtiraamayo xataa marka sidee dadkaasi ku hagaagayaan xataa ciidamadoodi baan tababarnayn because ayagii baan tababarnayn naftirkoodiba جيت كده حلو زي ما كان صور الرباح يعني باع وريا يقال له يحب بس حبت بقى متاع تحسين هو والله هو very unfortunate ووحد لوج حماده دعاء أنا هذا أول واحد أورين شري ورني ما كان هلوس ودعاء ورسوم دعاء ما شرته ما حال لو دعاء كتاب كل لو دعاء لقد دعاء يسأل لها بيبقى عيارة يعني دعاء ده حاجة لقى كينيا إلهي سو كتاب كيس سو جمالة كتاب بيمر يعني شان يتمان كتاب وح والبياس أنا يعني way qaadayaan way ku tumanayaan marka anigu waxaan oran lahaa qoladan baarlamaanka iyaguna kulligood calooshooda shaqeystayaasha ah war waddankii faruhu ka sii baxaya million times baa la idin sheegay waddankii faruhu ka sii baxaya inta hadda aan soo sheegay weligeed kama dhicin marba in yar iyar ba ahayd intuu farmaajo haystay laakiin ilaah baan ku dhaartay inta waddanka isbeddel in weyn yar ku soo baxay waa waxaan maskaxda geli karin waxyaalo badan oo naga qarsoonaa oo aanan ogeyn inba hadda shaaca ka baxay waxa shaaca ka qaadayna waa weaknimadiisa he is very weak human being social media ma ku yimaado uu gariiraya asagoo dhan nin waxaad ma ninkani nin siyaasad ku soo koray iyo nin cimrigiisa intuu noolaa human being maanta dadkii way dhinteen baan u malaynayaa way yar yihiin dad nool oo farmaajo experience u leeyahay siyaasadda Soomaaliya oo siyaad barrena la dhashay siyaad barrena la joog intaa xil u soo hayay intuu ku jiray siyaasad uu yar yahay ninku jira waxa ugu soo dhawaa ninkan Jawaare la yiraahdo marka Jawaare at least waxuuba iska celinayaaba war tuug walba ahow haddaaba tuugtahood at least wax iska celinaysa waaba wax dhanba laakiin adoo tuuga haddana lagu sii garaaco isa dhibaato wallaahi marka meel uu jahaadi baa isaga horta ka wareersan isbara in asaga motion laga keeno sababta waddankan hadda carabtu ay ciidankii ugu weynaa what's the reason ay ciidankii ugu weyn Soomaaliya uga dhisayaan ma ila Soomaaliya ma ilaaliyaan amisan ayagu ma aha oo Soomaali baanu kala ilaalinaynaa oo kala wadna hadda iyagii ma laha oo there is no reason uu soo baxalayn karo ma laha lagarate marka there is no reason ay maanta carabtani waddankeena intay u degto ay u oran karto reasonkaasaan u degnay oon edab darro iyo waddan ay rabaan inay aakhirka la wareegaan mooyaane ma jirto intaa nimanka soomaalida meesha joogta ma fahmi waayeen war Itoobiya sidee bay xarunta ugu weyn bay dhaba ugu yeelan kartaa oo eer diyaaradahoodu u oli karaan ma la isweydiiyo danta kuugu jirtaa maxay tahay
ترتيب ترتيب بي كوسو قليان مرك وحوي أفرتي لنا حدا أف إلا عربتي صومالي ورن أفرتي لنا حتى على مدو دي هيري كمتبول انتي الدريمان على مدو اللي قد تاقي تاقي انتا مرك عانيقا محو إيه شيغي يعني كما انتا في الصومالي يتشوغا ان ادقا لمينين ودن كان لو وضا بوبا يو أفرتي لنا على قصو قادة ور إبا سؤال مئس ويدين ريزنكو عالنك إتوبيا مع عالنك كينيا وصومالي وقد احتاقيه سؤالش حتى ملي سويدية تلو مر أيان لولا الإساقة بعد إلى هيد كما أركم مر كدب يجو صانقة قف كي كلا ربع إلى ساقة بتوحي الوساقة منيا مر كا سؤال بضن بأوبا هن صومالي إلا سكويديو أوين ورب أوهين مر كا سي مر بحبض يرى إسلب بليك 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 حد حل ما أنا وحي تاغنا برناك لايف ويلشي سوق لنا نيوزيدا ونكد داوانينا حالي أولود دي دحتا قدها إنا قلان مركا فرماتشو يا خير وحيد الله يها ور خير الله ينسيه ودن كسيدن ودامو ور عقلي يا لا إماد سكيلز سيدن السي وحلقو قبان كارو يا سي أدو حسكسو مين كرتان تونا متشو كتاني عقل حمد سلد بأردي ساني وحانا كفر حسنا والله يا وحان كفر حسنا هاي ما أنت لباحي يقوينا يحاسك يقوينا يدد كورن صاعنا إن أدفق أوقا قشان أدكحا حابل لأدهين يا لأنه تاسا بهورت إن عير الدبا هذا المساكين تيار يحل دبعنا ذا إيو كون وسير هذا أوهون أود بدل لهين إكسبيرينس كان أونين كان إليه هاي شواري تيدي ييرس أو كربشن أه أيو يقانا بدني موكساقة بنا ياسدو I hope not so up there. So I'm millennia. Marka, Horta Anugo, a tasa of Horta Rutu for Hassan. I saw to a Marka at so he dan. Will lay the kid them bain in Idukuni or gather. Can Muku see Shubo? Idukuna left in a sea or soda. That can help Ushiri a hill by another. You will see the wooden conchuga. Pipe to Donna Bahade. وحاد أوجاتهم وح ودنا أتقعنكو هاي سان مشرته ولا على يالو وحن الدورة لها ودنا ماشوكم هاي سان سؤالها السويدية ودب ونقطة ودنا كأت شوكتان محو محاد هاي سان سو معلد أنا جانا واحد نوقف وشوابتان ريزن كعلى ماذا ودنا ماذا أجار كينا إذنك أود ملهدين على الليل هي سو معلي إلا جت هاجي سببت على كإتوبيا يا على كإتوبيا ولي بسان أركي أبر برتين وصار أركي أهوكتي وأن الدنيا وحبك الجرنين يا وبرتا تاجن تين تاجن أقلهم باستعمال يا رود سيدي نوم بين سقاب سنين المو يعني أسود ولا لو إيه كديد دي بيجو صار نقا بليز مركا أو إتوبيا إتوبيا مركا هيركا جارسيسن أو يجي بسكون دحيا عيو شدت كودي سدات أركتي سوو ذا يا سوو أردي أقلهم بيدن كود دامين أقلي جي أم بيجو كفاريستن مو يعني سيدي أبو يوغو سيدي هير كاتاغن أنا أنا إتوبيا ودن كيغو غسار ناكرا أنا وحل دبانا يوسيرو دا ماشي نشوغا أنا ومحوينا ماشي كما أركي سؤالا هاس إني كسو تشوغا أنا بانو باهن نهاي صومالي هدان نهاي بورتو دسك غربها تشوغا أما قفك وح قرن يابا سؤالا شاس إني ويديو إيه سببت عيدا ماذا إتو عربتو أي صومالي حر وغتشوغا We need to know why إيو محا حالنا لوغيلي لأيا حالنا دكتن كتيرة وحيهين إلا هاد وح أجمله وح كتيرة مجر وحنا قرحة أقول ليها الشباب باقر حسين الشباب باقر حسين أسدو يسو كجر لا يجرن معي صوفته السلام عليكم عليكم السلام أسدو ستة أت بنا في عنا وبح وكم هاد ألينا يا جدهان أصحابته برمامج كدعوة نساء وهم هاد ألينا يا رتي قضبك أتكلم لسوا قضب مهمة وربعاً إن سومالي ده سفيح الله وقف تيمية وفهم شنو دوانا دري مكرمان توه حكى سعد في السومالية يجود هم برلمان السومالية وح نكور قبنا إن أي برلمان كي يحكومة دي يسوب بدلين جانجس وحلا لا جانجس وآه تد قال ما يا وتقال كي برلمان ك محل ورنش للسياسة الجبي جدي بالصور لو فيه وبرلمان كلا ده كانه وح نقولنا عدو على جس أو كلا أودينا عشواري إنه كده هذا إن الإدلال الدنيا عبد الله مودة أكره وحوك كده هذا مانته إن الإدلال الدنيا شكل إنت موشين يا وحاتك نين مرسك يا هيد
لكن maanta waxaad moodaa in ay marayso dagaal taasi oo dad badan niba ku doodayaan maxaa la oran jiray farmaajo oo ah mas-uul lagu daray laga sugayay inuu yahay nin wadaniya oo dabacsan oo dal jacayl iyo maxaa la oran jiray dowlad jacayl ka muuqatay oo lasoo koray ummadda soomaaliyeed maxaa la oran jiray dowladda qaranka ee quwadda lahayd ee maxamed siyaad barre in uu imika u muuqdo oo keliya mid ilaashanaya kursigiisa oo maxaa la oran jiray khilaafaadka dhacaya oo dhan dhinac iska dhigay door bidayana in uu daneeyo oo keliya danaha uu wato ninka la yidhaahdo khayre jawaarina uu ugu hanjabay jawaari shir jira ayadu qabtay shalay si aad la socoteenba sharciga marti uga noqon maayo jawaari marti uga noqon maayo farmaajo marti uga noqon maayo khayrena ku tixgelin maayo laakiin waxaad moodaa inay af libaax galeen oo cagayareeradaad sheegaysay iyo wax imika ay bilbil kaga siinayaan sheekadu isma leeka xaggooda imika aad bay ugu waalan tahay warbaahintiina xitaa imika waxaa loogu hanjabay ma sheegi kartaan wasaaradda warfaafinta hadal aan ka soo bixin ma shaacin kartaan ogolaanshiyo aan wasiirka warfaafinta soo saxiixin laakiin markaynu isku wada duuduubno waxay u egtahay imika in ay yihiin oo keliya dad siyaasadda gebigeediiba anigaa dilaala iyo adigaa dilaala un laysku haysto waayo lama odhan karo xataa khayre laftiisa lama oran maxaa loo jira jawaari laftiisa ceebkaseliin maaha qaladaad fara badan oo loo baahnaa halkiisa in lagu qabto ayuu ku fiirsaday maxaa loo jira xukuumadda imika jirta waxaa kale uu dantiisa ka door biday dembiyo ay dowladdu gashay oo loo baahnaa sida ay tahay inuu u qabto laakiin waxaad moodaa qaladaad fara badan uu isagu qoorka ka eegaya inay imika ku qarxeen taasi oo aan qiil xitaa loo heli doonin maxaa yeelay xukuumadda waxa saddex baa loo qaybinayaa sharci dejin iyo xeer ilaalin maxaa sharci dejin iyo xeer garsoorkii iyo fulintii imika waxaa isku dhex milmay fulintii iyo sharci dejintii xeer ilaalintiina ilqoorkay ka daawanaysaa oo waxaad moodaa inaanay iyagu shaqaba ku lahayn fulinta lafteedina fulintii oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare khayre dhinac bay kubadda u ciyaarayaan maxaa la odhan jiray jawaarina dhinac bay kubadda u ciyaaraya ninka la yidhaahdo farmaajina dhinac bay kubadda u ciyaaraya wixii oo dhan waxaa la moodaa inay ciyaarayaan kubad bilaa goolala dhinacay u dhalanaysaan aan la garanayn waayo haddaana kubadda iyo lahayn iyo meel loo dhaliyo dee waa lagu daalayaa marka ummadda soomaaliyeed baa loo baahan yahay inuu damiirkoodu shaqeeyo maskaxiyan inay ushaqeeyaan eeg bal waxbaan idin tusaya soomaaliya marba ninka inoo dhaqdhaqaaqa ee danaheena ka hadla danley baynu ku sheegnaa waay marba ninka diira ee ka damqada dembiyada dalka laga gelaya dibsocod baynu ku sheegnaa waay marba ninka rug cadaaga aynu rabno inuu halka reerka loosoo raray u geeyana waxaynu ku sheegnaa inuu yahay danaysta isaga u gaara wixii oo dhan markaynu isku soo wada duubno waxay imika u muuqataa soomaaliya in aanay gacan soomaali ku jirin laakiin ay tahay un wuxuba kooxo u wada kala shaqaynaya dowlado shisheeye waxaa lagu doodayaa imika farmaajo oo kale inuu ushaqaynayo qatar ninka la yidhaahdo maxaa la odhan jiray kan kale inuu ushaqaynayo dubai jawaari laftiisu inaanu isaga laftiisu daaxad ka ahay qandaraaslayaasha qayb ka yahay aniga wax iibinaya oo keliya imika laysku hayaa horta dan soomaaliyeed laskuma haya ubaxay ba anigu ku ahayba inay intay mid kale jiijiidan lahaayeen ay jawaari afka uga galeen sababto jawaari iyagoo dhan buu ka tuugsan yahayoo uu ka korabshan yahay oo arrintanoo dhan uu la socdaa uu ku cirroobay meesha nin ku cirroobay waddankan correctionkiisa iyo motion la iska keeno wiilka yaree shalay intuu corner ka soo galay soomaaliya isagoo dhan dhinac dhinac buu usoo galay kiyo dhinac dhinac u socda intuu usoo galay raba inuu haddana qabsado oo uu yidhaahdo anaa idiin talinayo xoog baan kuugu qabanayaa wax soomaaliyuuna warba ka hay ninkaasi anugu waxaan aaminsanahay ninkan inuuna arrimaha soomaaliya weligiiba uuna war ka hayninba hal qodob baa meesha yaala macnaheedu ma aha inuu farmaajo iyo khayre oo kali qalad leeyahay muhiimaddu laakiin waxa ay tahay imika khayre oo kale mar uu la hadlayay saxaafadda waxa uu ku dooday in ay tahay xukuumaddu sax ay weliba awr dabran uu ku yahay ninka ladhaa jawaari awr dabranna inaan biyo lagu soo dhaamin karayn waxa ay ku doodeen 80 sharci inay soo baaskareeyeen xagga xukuumadda fulinta inay ka timid oo aanay baarlamaanku xataa diidin ogolaanin oo aanay ka doodin iyada oo aanay kasoo xaadirin meesha goobtii loogu talagalay ee golaha baarlamaanku ay ku shaqeynay iyagoo aan soo xaadirin waxa kale oo lagu eedeynayaa farmaajo iyo khayre laftooda in aanay iyaguna daaxad ka ahayn dalka waxaa lagu eedeynayaa madaxweynuhu inaanu berire ka hadlin dagaalkii ka dhacay soobe inaanu ka hadlin
tiivista qalbi dhagax inaanu ka hadlin, maxaa la odhan jiray ad motionka laftiisa inaanu ka hadlin, dekedii la iibsaday iyo deep wall inaanu ka hadlin, bulaxaawo inuu si yaroo daciifa uga hadlay, waxaasoo balad xaawan jeeda, waxaasoo dhan in waxa lagu eedeynaya xukuumadda. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn ee la doonayo in lagu kontaroolo xukuumadda waxaa iska lahaa baa la leeyahay Jawaari. Jawaarina waxa uu ka gaabiyey gaabkii ku habboonaa ee la doonayo inuu buuxiyo isagoo ah mas-uul baarlamaan hogaaminta sharciga ah ee la doonayo sharciga inay ku kontaroolaan xukuumadda waqtigan jirta. Maxaa yeelay isagu wuxuu weeyaan masabka saddexaad ee dalka ugu sarreeya ama masabka labaad weeye. Madaxweynuhu haddii accident ama shil caadi wax caadiba ku dhaco, waa ninka la doonayo inuu dalka isagu gacanta ku qabto, gaarsiiyana madaxweynaha lasoo doorto. Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu looskareeyey isaga laftiisu awooddiisa. waxaanu ka doorbidaa had iyo jeer ee danaha uu isagu leeyahay. Tusaalaha ugu fiican ee soomaalidu adeegsanaysa waxa weeye waqtigii taabid, maxaa loo waqtigii saacid ninkii la odhan jiray inuu qaladaad fara badan hoos geliyey oo aanu ka hadlin waqtigaa. Waxaa la sheegayaa qalad uu farmaajo iyo khayrra ku kaxeen oo aad u awood badnaa oo baarlamaanka loo baahnaa inay halkiisa ku qabtaan, inuu ka doorbiday dantiisa gaarka. waxaa la sheegayaa dalab kasta oo dhinaca bila soomaaliya ka yimaada inuu u dhaga nugul yahay ninka la dhaha Jawaari. waxaa la sheegayaa arrin kasta oo dhaca inaanu dhexdhexaad ka ahayn. waxaa ku ammaanayeen baarlamaanku motion ay ka keeneen inay ONLF iyo maxaa loo jiray qoryihii qalbi dhagax iyo waxaan aanay ahayn argagixiso. laakiin waxaa halkaa lafteeda dhaliil hoos gelinaya Jawaari oo la leeyahay guddiga joogtada ah ee isagu magacaabay ma aha guddi experience, waa guddi junior ah oo aan lahayn khibraddii waayo aragnimo ee baarlamaanka, isaga oo hadba sida uu doono u isticmaala oo halka uu doono u adeegsada. marka khayrana la eedeynayo, farmaajana la eedeeyo, Jawaarina la eedeeyo, macnaheedu ma aha in mucaarid lagu wadayaa waxba, laakiin intuba dhaliilo jira oo dhab ah oo biyo kama dhacaan oo dhinac laga maraajirin ayaa meesha taala. dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee sida fiican u odorosaana waxa aba sheegayaan baarlamaanka laftooda inay noqdeen maleeshiyaad ku mamay dhiigga shacabka oo malafsiga bartay, mooshinna adeegsada had iyo jeer oo daneeya oo keliya, hadba laba qaylo dhexdoodba qadan noogu jirta. laakiin qodobka dhabti waxa weyaan maanta farmaajo khaldan miyaa, ma Jawaari baa khaldan, mise khayraaj khaldan? saddexdaa in lasbarbar dhiga weeye. waxa aynu samaynaynaa raxdada ugu fiican ee lasoo qaadan karo. waxaa khaldan maanta ninka golaha baarlamaanka kusoo duulay baa la odhan karaa, laakiin waxaa kasii khaldan ninka lagu soo duulay ee sharci darro isku difaaca. waxaa jira exaggeration fara buunbuunna fara badan baa jira, laakiin siday wax u jiraan ee dhabti waxa weeye Jawaari oo adigu kuma tahay horta, ma tahay nin daacada rugcadaa ku raagay siyaasadda, jecel inuu dalkani gaadho horumar la taaban karo, dowladnimo, iyo welibana maxaa la odhan jiray qayb inuu ka noqdo qaramada adduunka. ma doonayaa khayre inuu intaa noqdo? khayre ma rabo, waa afminshaar ee ku talax tegay afmacaani oo had iyo jeer door bida in ay dadka Soomaaliyeed uu u sawiro wax aan jirin. tusaalan ku siinayaa ogaha Dubai buu tegay, United Arab Emirates isku taga carabtu tegay, waxaa lagu shirayay waddan uu isagu sheegtay inuu ra-iisul wasaare ka yahay oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo Somaliland la yidhaahdo, qayb isagu had iyo jeer caalamku u aqoonsan yahay inuu ra-iisul wasaarihii guud ee dalka yahay, ayay DP World kula shiraysay ee magaalada Dubai. waxa weeyaan waxa dad badan ku eedeynayaan inuu qayb ka ahaa. wuu soo degay madaarka aad airport ku shir jiray aad ku qabtay, wuxuu yidhi arrinkaas waan dhaleecaynayaa, bal waa yahay imaaraadkii uu joogay markii uu joogay ma yidhaahdo ilaan dowlad baad ii aqoonsan tihiin safeeraadmeesha ii joogta, waay aad ula shiraysaan waddanka, muxuu odhan waaya hadduu daacad ka yahay? waa ilaa arrimadu markii halkaasna kaasaxay, markii ay Somaliland buuqa socday ee uu Dubai uu kula kulmayeen nimankan DP World ay kula kulmayeen Dubai, ay shirkada wax lagu kala saxeexanayay, intuu khayrra ka daba tegay imaaraadka uu yiri iyagaan qabanayaa oo waa khalad waxay samaynayaan, 30% ay qaadanayaan, waanu diidanahay waa in annagan lasoo maro annagaa dowladda, ayuu meeshii iyagu ay joogeen muu tegine, wuxuu aaday Dubai ba iyagu joogeen, abudabay buu isagu tegay. Abudabay waa isku mid, waa hal dal labadaa uu tegay. ma waxaa la odhan karaa khayraan la aqoonsanayn oo imaaraadku aanu u aqoonsanayn inuu Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare ka yahay, mise isagaan daacad ka ahayn oo waxaan qayb ka ahaa? labadaasaa la isweydiinaya, halkaa ayay dhig markii halkaa ku dhigo. wuu ka mid ahaa, kii buuna ka ahaa, wuxuu u ordayay keliya uu riisanku abudabay u tegayna waxay ahayd hadduu run rag yahay uu nin raga yahay, intuu tagay meesha diilka lagu kala saxeexanayo Dubai ahayd
at the time uu degay ayuu ka kortegi lahaa, halkaasuuna kala hadli lahaa. Kala muu hadline intuu magaalada kala tegay ayuu dhiilkii oo dhan damcay isagu inuu la wareego oo isaga hunguri ka galo sirintayna Soomaalilan qaadanin anigu aan qaato. Nin sidaa ku shaqaysanay wey ninkani. Waa fahmay waay taasi iyadoo jirta uu dhaliisha isagu leeyahay. Haddana waxaa lasoo dhigay mooshin lagu joojinaya DPO jawaarin halka u dhaliisha ka leeyahay. Waxa uu weeye markay baarlamaankii Soomaaliyeed dhawaaqeen inaan loo baahnayn inay DPO dalka timaado, waa uu ka carooday isaga laftiisa oo shirki wuu ka baxay. Go-aankiina waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muude oo sheegay inaan marnaba la aqbali doonin inay DPO waddanka Soomaaliya la wareegto. Waaye waxaa markaa la odhan karaa waa laba dilaal oo isku haysta oo keliya, danta dalka kama shaqaynayaana danahooda gaarka ayay isku haystaan. Halka Soomaali badan ay ku doodayaan muwaadiniin Norwegiyaana in ay kubad bilaa goolala ku dhex ciyaarayaan Muqdisho, maxaa yeele isagu waa Norwegiyaan haysta ee sharciga Norway, ee kan kalena waa Norwegiyaan. Waaye haddaba Soomaalida maxaa u dana farmaajo sadexaa la gudboon, waa mas-uulkii loo baahnaa inuu labadaba u dhexeeyo. Laakiin dad badanba waxay ku doodayaan DPO ma oga in la isku haysto motion, imika in khayra laga keenayo ma og, farmaajo laga jawaari laga keenayo maya. Dhibaatada kuu sheega, dhibaatada ugu weyn ee farmaajo meesha ka haysataa kuu sheegaya. Farmaajo waynu ogeyn maalintii 12 gabdhood ee xildhibaanada ah markii buuqan uu socday ay xil isku saareen, ay damceen inay farmaajo la kulmaan. Markay la kulmaan ay weydiiyaan farmaajo, adaa madaxweyne noo ah, labadan xisbi qoladan is haysatana adaa ka madax bannaan, adaa nagu badbaadin karee, maxaad u kala qaban weyday? Waad ogeyd gabdhahaasi 6-7 weeks ayaa waxaa lahaa farmaajo xaaskiisa ayuu waa in laga soo ogolaasho laga soo qaataa intuuna gabdhahan arkin. Xaqiiq weeye ajaladii laga soo duubayna waan hayaa, waana soo dhigi karaa, oo xildhibaanadu afkooda ay ka hadlayaan gabdhuhu oo la ii soo diray. That's true. Marka fiiri, markii gabadha farmaajo diiday inuu xildhibaanada arkana waynu wada ogeyno. Fahad Yaasiin waa kii gabadha la hadlay xaaska farmaajo oo yiri gabdhahaas in la soo daayaa raba, sidaasay oola kulmeen horta farmaajo kowde. Sidaa markii oola kulmeenna maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen gabdhahaasi oo maanta xamar joogaan oo ay dhegaysanayaan oo ayna taa diidi karin, inuu farmaajo uu ku yiri waxa socdaba anigu war uma hayo. Waxaa socda wax waroon ka hayo kala dowladu sidan ay u dhaqmayso. Ubax, adigaa wata dowladu sidan ay u dhaqmayso ma aha dhaqankii dowladnima. Maxaa yeelay 17 gabdhood oo baarlamaanka qaranka Soomaaliya ka tirsan, xasaanad kule, xildhibaana ah, u baahan in la tixgeliyo, ayaa gabadh ka mid waxay siisay laanta afka Soomaaliga ee VOA waraysi gaara. Waxaa loo sheegay in telefoonada ugu faraha badan ay kaga soo dhacayeen dhinaca fila Soomaaliya, iyadoo loogu hanjabayo wararka ay bixisay ee siisay idaacadaha amase warbaahinta ay siisay inay dib uga daba noqoto. Gabdhuhu waxay sheegeen madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo ay kula kulmeen xarunta maxaa la odhan jiray wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ujeedaa gaashaandhigga oo imika fadhiisantay, inay kala kulmeen wejigabax iyo welibana quus, waxa la yidhaha dhaliil fara badan bay gabdhuhu soo jeediyeen, iyaga oo mooraalja fara badan shacabka Soomaaliyeed kaga soo celiyay fiibaarkii kasoo noqday uu ahaa. Taasi oo ay sheegeen madaxweynuhu inaanu waxanba waxba u weyn u arag. Laakiin su-aal baa isweydiin leh, madaxweynuhu markuu yidhaahdo beri reed waxba kama ogi, markuu yidhaahdo dhiib nool waxba kama ogi, markuu yidhaahdo dhiibista qalbi dhagax waxba kama ogi, markuu yidhaahdo mooshinka jawaari laga keenay waxba kama ogi, ma mas-uuliyaddii loo igmaday baanu waxba ka ogeyn oo waa qeyrala mas-uul? Ma waxaanu fahminba masafka uu hayo inuu yahay kii qaranka ugu sarreeyey? Mise waxaa loo qaadan karaa wax walba uu ogyahay waa danaysta doonayo oo keliya kubadda dhanka uu rabo inuu u laago? Saddexdaas ayaa loo baahanyahay ummadda Soomaaliyeed inay fahamto. Laakiin dad fara badan labadaba waan isleeyahay, farmaajo for fact laba game buu ciyaarayaa. Game wuxuu ciyaarayaa ah waxba kama ogi ah oo been ah, uu everything ogyahay, everything uu ku agree garaysan yahay, laakiin uu adeegsanayo ninka la yiraahdo Khayre. Khayriya isaguna way iska warhayaan, khayrana way kaga go'an tahay. Qofkii og iyo qofkaan ogeynba ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, Khayre iyo Fahad iyo farmaajaba way kaga go'an tahay. Weliba farmaajo waxaa loo badinayaa waddan buu jecel yahay iyo uu dhul jecel yahay, anugu waxaa kuma arag, laakiin way kaga go'an tahay waddankan inay shisheeye gacanta u geliyaan. Waxaanoo dagaala iyo waxaanoo hanjabaada iyo waxaanoo dhibaato oo la samaynayana
iyo lacagta lagu bixinayo xagee laga keenaya aqli baa loo baahan yahay. Lacagta nimanka shisheeyaha carabta bixiya, halkii wasiir baa wuxuu wataa 10 xil dhibaan. Ubax, mid baan ku xasuusinayaa, waxaynu ognahay mudana ninkii ka horreeyay isaga oo laodhan jiray Xasan Sheekh waxa uu lahaa taageerayaal. Taageerayaashu way la dhaceen. Waxaynu ognahay Khayre iyo Farmaajo inay leeyihiin taageerayaal cusub oo qalad iyo saxba ku taageera, garab istaaga wax kasta uu gafa uu sameeyo, go'aana ku gaadha ee tala kasta inay isaga ku garab istaagaan. Dadka Soomaaliyeed sawirka uu Farmaajo siiyey ma aha inuu lacag wada siiyo, waad ogay dabaaldegyadii iyo dabaabaadkii lagu soo dhaweeyey caleemaha qoyan in laamida loola istaagay, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in ay mudaharaad soo dhaweyna u muujiyeen. Aftahanimo iyo af Soomaali qurux badan iyo ajendayaal uu ku qasbaday oo uu dadka u sheegay ma jirin, lacag uu siiyey ma jirin. Dal jacayl iyo dabacsanaan wadaniyad dalka dadka iyo diinta ah ayaa lagu tuhmay. Su-aasha isweydiintana waxa weeye in Itoobiya oo ina ognahay cadowga Soomaaliyeed in ay sii dhexmarsatay oo ay tidhi annagu ma ogolin Farmaajo ninka la dhaha ma wadano sideeda banaanba, waxa nin xitaa qabiil ahaanta uu kasoo jeeda ana ma wadano heerka in Itoobiya gaadhay. Shacabka Soomaaliyeedna iyaga oo wax kastoo Itoobiya soo jeediso ay obasid ku yihiin ayay waxay doorteen Farmaajo. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh ninka la dhaha wuxuu ahaa afka Itoobiyaan uurkana ka Soomaali, ninka Farmaajo la dhahdana waa afka Soomaali uurkana Itoobiyaan. Marka Itoobiya sidaa lahaydna macnaheedu waxay ahayd waxaanu anagu wadanaa Farmaajo ninka la dhaha baanu wadanaa, maadaama ay Soomaalidu ninka loo taabto meeka kale ku cararto oo waxay sii dhexmarsadeen fariintoodii baarlamaanka. Tiina way muuqataa maanta, waxa aad moodaa Farmaajo wax kasta inuu gaasdhagoolo ku wada gaasdhagoole uu muurba ku jira muud. Waxaad moodaa cagab caburunti in ay marayaan meeshii laodhan jiray maxaa laodhan jiray Central Africada dhexe, meeshii aan saxaafaddu kasoo warrami jirin ee Tunis uu kasoo warrami jiray wariyaha la doonayo inuu kasoo warramo ee BBC-da waxaa la geysan jiray Tunis, waa Central Africa, waa Afrikada dhexe, ECOWAS ururada ay ku jirtaa. Waxaad moodaa in ay u dhaqmayaan si nidaam caburin ah, waxaad moodaa inay xuquuqul insaanka meel uga dhacayaan, waxaad moodaa saxaafaddii inay waxa weeye u yeerinaya oo dictatornimo ay soo sameeyaan. Warta Siyaad Barre sidan ma ahayn, xitaa Siyaad Barre waxaad moodaa Siyaad Barraanu ku dayanayna warta ku dayashada laftiideedii baa ka khaldan, maxaa yeelay Siyaad Barre waxa uu ahaa mas-uul ay ka dhab tahay wadaniyadu, waxa uu ahaa indheergarad, waxa uu ahaa halka adigu aad kaga xisaabtanto Itoobiya in ay tahay dalkaaga labaad, waxa u yaqaanay inay dalka haystaan 8 milyan 18 milyan oo Soomaali ah ayaa gobolka adigu aad dadkii u halgamayay gacanta xabashada u geliso. Waxay umarka nimanka waxbaa iskaga khaldan, waxaa iskaga khaldan ku dayashadii Siyaad Barre iyo maxaa la odhan jiray sida dadka loo xabulinaya, labadaasaa iskaga khaldan. Si iminka nabad sugudii Soomaaliya waxay moodaa shacabkii oo dhan nabad sugud bay ka dhigeen, wada jaajuusin bay ka dhigeen shacabkii. Maya, khaladka haddana waxa weeye uma taqaanaa. Khaladka waxa weeye waddanka qofku markuu isagu usoo dagaalamo gacantiisa wax ku keensado uu ogyahay waddanka qiimaha uu leeyahay, iyo markuu intuu bannaanka kasoo baxo uu nin dhargay oo uun wax raadinayo, wax raadis ka ah oo just shilin raadinayo, horta isku meel maba soo istaagi karaanba completely-ba. Marka si kastoo u koobi gareeyaan ama si kastoo isku dhahaanba ninkaasi dictator buu ahaa, waxbuu qamun jiray, waxbuu samayn jirayba, dee marnaba isku meel ma soo istaagi karaan. Anu laakiin su-aal baan weydiinayaa taageerayaasha Farmaajo iyo Farmaajo laftiisa. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa loo doortay oo baarlamaanku ansixiyeen inuu Farmaajo ka yahay madaxweyne. Waxa uu noo keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saxuufi safiirro u ah Qatar, waxa uu noo keenay Bashiir Goobe oo dabaqoodhiya oo Itoobiya u fadhiya halkaa, waxa uu noo keenay Siyaad oo qunsul yaro Sacuudiga safaaraddiisa qunsul ka ahaa oo awoodda saddexaad leh, waxa uu noo keenay maxaa la odhan jiray, yaa la doortay, horta yaa la doortay, ma waxaa la doortay saddexdan wiil ee yaryar, ma waxaa la doortay marwada qaranka, anigu waxba kama sheegi karo, ma marwada qaranka la doortay oo markaan anigu doonaya muwaadina marka aan doonaya Farmaajo inaan la kulmo, ma marwada qarankan arkibi soo garaacda? May, waxay yiri suug, marwada qaranka waa annaga haddaan dumar nahay annagoo dhan bay horta nama tashaa, oo waa marwadii waddanka Soomaaliyeed, respect bay naga mudan tahay. Laakiin dhaqanka ay ku dhaqmayso iyo waxa ay samaynayso wax annaga na mateli kara maaha, waa inay taayidu fahamtaa in annaga madaxweynaheena Soomaaliya oo Soomaali maxamed oo dhan in iyada loo soo maro
isaga naftirkeeda sharaf kaga dhacday taariikh xumana way ku reebaysaa farmaajo uu tegaya mar uu tagaba suun oo leer farmaajo waa kii taga laakiin iyadu waxay ilowsan tahay taariikhda waddankan inta iyada iyo ninkan hayeen taariikh xumada ay kala tegayaan baysan xasuusnayn mid kale shacabka soomaali ninkan iminka jawaari lanaa xataa ma mudno isaga laftiisa in la difaaco maxaa yeelay kii yaraay gacanta marada ku xidhan jiray maxaa la odhan jiray kii muqdisho haysan jiray gobolka ee gacanta marada ku xidhan jiray taabid cabdi maxamed gudoomiye ninkii marada gacanta ku xidhan jiray ninkaas gefafka uu ka galay lafteeda xitaa iminka waata isaga baday inuu maanta ka hor yimaada laba xaqdarre ku heshiisa xaqa isku qabtaan waxa weeye opportuniste fursadiisa ilaashada oo jecel had iyo jeer halka uu isagu rabo in uu tuulka u qaato maantana tuul waxay ka dhigteen qabiilkii oo tuul tuugisidatay ka dhigteen albaabka la doonana lagu jabsado maanta waad maqlaysaa ma ree hebel baana qabsanaya iyo ma ree hebel baana qabsanaya qadiyadda oo dhan kusoo koobeen anigu waxbaan laakiin idiin sheegaya hadalka dhabta ah biyo kama dhibcaanka ee dhinac laga maraajirin waxa uu noqonayaa soomaaliya ma aha iib waxaynu ognahay in uu ninka cabinetka amase minister consulka uu isagu soo doortay ninka la yidhahdo maxaa loo jiray khayre in ay yihiin wada dilaalin intooda ugu badan yuusuf garaad cumar axmed oo bush house marka uu fadhiyo 12 wariye uu u tarin kari waayey u qaatay saxaafaddii dhammayd ee soomaaliyeed oo madaarada marka uu ka duulayo gacantaad igu soo taagtay kamaradaad xaggan u qabanaysaa aniga maxaad imoodaysaa facebook gebiga dowladda oo facebookka dhisanaad aragtay oo borobagaadadii iyo beentii u isticmaalaysa facebook oo qof kasta doonaysa social media inay ku caburiso oo qof kasta rabta inay qofka laba xisho life ku aragtay doonaya odhanaya anigu adigu waxaa kama hadli kartid pointiga ma odhan kartid waxay ku odhanayaan bulshada soomaaliyeed ee shacabkaanu raali gelinaa shacabka ma taqaanaa dowladda wax alla waxa sifalka ee u shaqeeya dowladda shacabka dowladda la yidhahda wasaaradda waxbarashada kuwa ka dawaama wasaaradda arrimaha dibadda kuwa ka dawaama waxaa la yidhahda waa shacabka dowladda kuwaasaa loo yaqaanaa bulshada rayidka anugu shacab mayhi adugu shacab ma tihid masaakiinta muqdisho joogtaa shacab maaha kuwaasaa waxaa la yidhahdaa shacabkiibaa kacay shacabkiibaa maxay sameeyey waa shacabka waxaa representativeska ah golaha baarlamaanka waxaa wakiil ka ah golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka u laakiin awooddiinnibaa ilaahay idinka qariyay awooddoodiibaa ilahay ka qariyay war idinku waxaa tihiin kuwii loogu talagalay inay aniga i matalaan oo iyada matalaan oo isaga matalaan waxaa tihiin kuwii noo keenay ee inta milyan ay soomaali ka kooban tahay halkaasaad u fadhida qalinka aad wax ku saxeexaysaa yaanu kula fududaan saxeexaagu yaanu kula fududaan ha kaala miisaan badnaado maxamed abwaan daacad walaal waa kusoo qabanaya asado waad igu soo noqonaysaa walaal isug dadkale idea kala rabaa inaan weydiiyo intu waqti wayga dhicine waan kugu soo noqonayaa. Abwaan waan kusoo qabtay arono inuu kusoo qaban doonay in kale midda kale mid baan idiin sheegayaa asxaabay intuu wiilku hadlaya aan ku mashquulsanaa dadka halkan ka soo caytamo afka iska khasaarinina wax lagu caytamaa meeshana ma yaallo dulinimo iyo akhlaaq xumo ayaad ku hadlaysaan meeshan waddan iyo siyaasad iyo dad baa laga hadlayaa dulli baa tihiina dadkan caytamayaan la hadlayaa qabyaaladda iyo uskaga ku caytamaya meeshan boos idinkagama banaana wan eray qofka soo qora oo cay ah you can disagree waxaad odhan kartaa waxaan odhan waan kasoo horjeedaa that's the reason aan u wada hadlayno laakiin ka akhlaaq xumo daxamar taalla halkaa ila yimaada ee soomaaliya ka degi la-adahay blok baa ku yaqaana waana blokgareey ten of you hadda marka i'll continue blocking you if you wanna listen to this walaalo idiyahaaga la imow haddaad naag tahayna naagnimadaada la imo haddaad nin tahayna ragnimadaada la kaale bare cali walaal waan kusoo qabtay ahob inuu kusoo qabto samaa si buuna usoo qaqabanaynine maryamo maryamo run walaal waan kusoo qabanayaa adaan kugu soo xijinaya haddii bcas gabdha u baahanahay gabdho arrintan gabdhaha ma aragtay gabdhaha waa u baahanahay hadalkooda wallaah meel fog buu gaarayaa idiyahooda dumarkan hadda joogaa dumarkan joogaa xamar
ee intooda badan sidaan arkayo ku hadlaya da inaga inamana matalaane laakiin waxaan leeyahay inama matali karaan intooda badan ima dad xil dhibaano waxaad arkaysa shalay xalayto qabyaalad ayaan kusoo celinayaa walaala bal inuu ikaa soo qabto ma garanayo waaye abaan waa kusoo qabtay garan maayo wuxuu igulaal idin soo qaban la-ayahay hadduu hadda dhowr qof odambe soo qaban waayo waan ka baxayaa laakiin walaalayaalow qof walba arrintan inuu ka hadlo aada bay muhiim u tahay qof walba xil saaran weeyaan dhulkan waan wada leenahay qof qof ka xigaa ma jiro war waxaan qabyaalad iyo hadal waa isku dhammaatay anuu horaan idinku sheegay soomaali gebigeeduba waa 10 milyan innaga dhanaa hal qabiil ah innaga dhan baa hal faamili ah waxaynu u baahanay inaan isku tashanno waxaan nahay hal faamili oo cadow badan kusoo wajahan yahay marka inagiyo hal faamili ah inaynu iskala saarsaarno oo cadowga inaga faa'iidaysto oo korkaa inaga ilaashanaya wax sanso inoo samaynaysaa ma jiro innaga soomaali innaga ugu nasiib badan dad sababtoo ah itoobiya innagaa qayb ka leh keeye innagaa qayb ka leh soomaaliya innaga iska leh bal inta ilaahay adduunna siiyey iyo adduun khayraadna siiyey ilaahay intuu awoodna siiyey ayaan haddana carab xun u daba fadhinaa oo carab xun lacag noo kala siinaysa xildhibaanadeenni maanta inay xabad iskuwada kala ilaaliyaan oo amison ay kala ilaaliso o kale joog tiraahdo kala jooga haysdiline bal ilaah baan kugu dhaarshay awoodda aynu leenahay iyo meeshaynu taagannahay soo laba meeloo aada u kala fog maaha waa laba meeloo aada u kala fog deeqo waan kusoo qabtay ahob inuu ku qabto marka waa laba meeloo aada u kala fog east africa oo dhan innagaa iskale soomaali haddaan nahay qabiilku doon ha ahaado marka inagoo east africa leh ayay etoobiyaankiina sidaad aragtay inoo kadeedayaan oo awood ayna haysanin inoogu hanjabayaan oo cabsi iyo bahdilba ina haya kenya oon waxba isku haynin oo inagu aan ka talinaba soomaali baa ka talisa kenya ba halkaa iyaduna soo ordayso calamadeediibaba indhacdaygeeda meelaha ka taagansa deyr baan dhisanayaabayba leedahay iyadii waaba xiiqsanba carabtan masaakiinta ee dharka waaweyn xidhanna waxbaba adduunka ogeyn sida uun dadka loo garaacee loo bahdilo oo wa bini aadan inaad tahayba aan kuuba ahay ogeynba ayaa maanta waxay rabaan inta inay waddankayagii inta yimaadaan oy ciidamo ka dhistaan inay annaga dadkeeni kala laaluushaan miyayna taasi ahayn ayaan darada ugu weyn adduunka taalla ya aniga ayaan darada ugu weyn marka ayaan darada ugu weyn adduunka taalla soo maaha anigoo soomaaliya ya oo intaasoo waddan haysta inay aniga haddana aan hoos intaan eego aniga laylaaluusho lay baabi'iyo lay bahdilo oo wiil walaalkaya layga ilaaliyo oo gabadha walaashaya layga ilaaliyo oo niman amisaana la ii keeno oo la yidhahdo war adigu joogiyo isku fafakanno oo nalaga duubo waxaana historigu gelayaa nimankan madaxday soomaaliya joogtaa waxay ilowsan yihiin waxaani wax historiga u gelaya inuu yahay 30 sano yaa diidaya inaynan dowlad saxa haysanin intii soo martay maca tanaan maanta ku jirno isku dar kulli tanaaba ugu sii ayaan daranba because tani waxayba la shirtimido la taagan tahayba waddankii baaban iibinaynaa kii naga hor yimaadana mooshin baanu ka keenaynaa marka kii yimaadaaba kii horuka ayaan daran yahay kii yimaadaaba shocking iyo waxa weeye problem marka wallaahi waa nasiib darro aada u weyn anigu kuma sii jirayo waan ka baxayaa marka I'll try inaan qof soo qabto weliba ani gabdhaha aada baan u jeclaan lahaa marka wax walbana caycay maaha waxaa laysku sheegayaa cid ku ammaanaysa male soomaali haddaad tahayo kalle cayda caydu bahalkiye wax ku ammaanayaa ma jiro se ammaanba soomaali haddaad nahay maba lihine maxaan ammaan ku leenahay waddankeeni baa xasilan la-nahe xabad baana lagu kala ilaalinayaae war ammaantaad raadinaysa maxay tahay ammaanbaad khalad ka fahanteene iyo in laydin ammaano dhabarka laydinka taabtee ammaan meeshan kuma haysaan wallaahi baadan ammaan meesha ku haynin ee meesha ayaan dariyo hoogbad ku haysaane soomaaliyay soomaaliyay dadkeenni ha loo kaco oo qof walba codkiisa ha soo dhiibto oo dadkan ha la gaarsiiyo
annaga at least dadka wax kala garanaya ha gaarsiiyaan oo ha la gaarsiiyo idiyaheena iyo waxaan aaminsanahay waxa way wada dhanbaad haysataa dad dhanbaad madax madax u tihiin dad dhanbaad magacoodi wadataan inaad ku ciyaartaan oo isqa qabsataan oo laydin kale ilaaliyo dee annagoo dhanbaad disrespectful nagu samaynaysaan marka intaad marba wadan idinku soo xareysan lahaydeen oo militarigiinan iyo dadkan inta la tareen gareeyo oo dad la iska dhigo meeshan marna etoobiya lasoo xareysan lahaa marna kenya inta aan leenahay lasku soo habaysan lahaa oo waddankeena annagu isku soo duba ridan lahayn oon mishinkeenu ahaan lahaa war anigu soomaali markaan ahay mishinkaygu waa etoobiya inaan ka taliyo kenya inaan ka taliyo soomaaliya inaan ka taliyo inta horta laisku fahmo soomaaliya horta taa ogaada mishinkeenu waa inuu ka fogaadaa muqdisho iyo intan yaree baarlamaanka ah waa inuu ka baxaa innagoo dhan waxaan isku noqono un inta yare muqdisho iyo soomaaliya magaalo madaxdeeni baan ka badin lacnahayba oo lasii jiidanaya maantana hoogii halaagaasi dhex taaganya war hamigaagu waa inuu meel fog ahaadaa mishinkaaga iyo fishinkaagu waa inay fog yihiin waa inaad maskaxda ku haysato ood kalsooni isku qabto kalsooni baa laisku dhaafay adduunka adduunkanaad arkaysid qofan waxbaba haysan oo tuulo yar haystaa adduunkao dhan maskaxda ka qabsanaya muxuu oga qabsanaya kalsooni marka kalsooni haddaad adu naftaada ku qabto aad og tahayna inaad waddanka adduunka ugu khayraadka badan haysatid meel walba inaad degtid oo east africa ah ugu aqli badan tahay dadka yaa ilaahay baan ku dhaartay inayna waxba inagu qaadanaynin inaan etoobiya intaan xoraysano kenya ka xoraysano meelahaan u baahannahay soomaaliyana isku dubaridano oo annaga afriko adduunka meelay joogtaba adduunkao dhan annagu aan leader u noqono we are capable we can do that laakiin waxaan u baahannahay inaan isdareensiino inaan ogaano war qofka bini aadanka waa inuu ogaado maxaad haysataa maxaadse ka qaban kartaa marka hadduu qofkii bini aadanka uuba intaa ogeyn dee waa wallaahi waa very unfortunate oo runtii anugu wax kena ka oran karaba ma garanaye laakiin soomaaliya waddankii khatar buu ku jiraa khatar buu ku jiraa aniga carab xun ii talin maayo hadduu carab waddankaa qabsadana ama etoobiyaan xuno uraya uu qabsadana anuu soomaaliya umaba socdaba honest to god cimrigeyga qurbaan ku dhamaysanayaa sababta anoo soomaaliyeed oo soomaaliya jooga carab xun iima talinayo walaal waan ku salaamay qofkii soo galaw halo may maqashaa halo may maqashaa may ya may maqashaa ha halo ha ima maqlaysid miya waa ku maqlay laakiin ma maqlaysaado de iskuma celcelina maanta o dhan may maqashaa iyo maku maqlaaye he maxaa waxaa ka soo dhiibaa hadalkaaga kuma maqlaayo kuma maqlaayo hay Maryam baan soo qabtay I hope inuu soo qabto I don't know why dadka inta badan ma ogolaba marka asxaabe walaalayaalow anigu runtii aad baan idin jeclahay anigu waana idinka baxayaa marka bal waxaan eegayaa inuu qofkaas soo qabto altay dadku ina idyahooda dhiibtaan oo sheegtaan kole laakiin anigu idyaha aan qabo ayaa waxaan ahay anigu naag soomaaliyeed baan ahay idi igama sarreyso anaa afrika oo dhan u taliya laakiin siyaasiyiin baanan haysanin siyaasiyiinta in la saxa u baahana hawla asalaamu calaykum may maqashaa halganta waan ku salaam waan kaa qaaday walaalo setaad ficanta soomaa aad ba u facanahay maxaad ka leedahay arrimahan soomaaliya arrimaha soomaaliya horta aad bay xaaladda u qaraartu waan la soconaa marka horta ummadda soomaaliyeed ilaahay u gargaaro meelay joogaanba soomaali aalin uma qodno maxaal jira cidna uma maqna marka maanta markii laga rabay inay waddamo shisheeye ee iska dulqaadaan
ayagii dhexdoodii iyo hadda geedan isku adeegsanayaan wixii iska difaaci lahaa wadamo kale iyo ayagii isku adeegsanayaan hadda waa nasiib darro walaahi. Marka horta taas waa tu soo hoyatay oo guuldarro weyn oo caalamkana nagu ceebeeyeen kuwan meesha joogaan oo horjooga hadda ummadda. Horta ummaddu way qayaameen, Ilaahay ha qayaano. Marka maxaan leeyahay anigu war dalkiina sidan u dhaama oo maxaa yeelay afarta gees baa lagaga soo carab intay kaga soo duuleysa waddanki Ethiopia intay kaga soo socotaa Kenya intay ka wada markaa igaad waxaad iska dulqaadi lahayd baa adiga iska horjeedaa oo ree hebel iyo kanbaa sidan waxba muushin iyo wax aan dhammaanayn yaa meesha yaa ka socda oo afaara qabiil anada saan u arko. Marka ana maxaan leeyahay war sidan isku dhaama oo caalamka nagu sheekaysanaya meel kasta waa nagu sheekaysanaya oo ummadiin u taliya ummadda aad ka qaadeen ballanta aad ka qaadeen kitaabka aad marteen ba horta ya beent ahaba yaa haya dadkan iyo wixii qayaano oo la galay baa laba xarag way isku guntula yihiin. Waa nasiib darre, waa nasiib darre. Ilaahay dadkan Ilaahay anaa usoo marka ummadda ilaahay baa u maqan shacabkeena meesha waa ku dhibqaba oo meeshii ay wax ka sugayeen horumar iyo wax ay ka sugayeen dadka ayka baa qoryo isku haastaan oo la kala reebaya sida labarti oo marka ilaahay u gargaaraan leeyahay ummaddana dadkana war anikana saa isku dhaamaan leeyahay waa laga fiican waxyaala laga fiican yaa jiraan oo inaad aad ka sheexdo ay fiican tahay. Aye, waa mahadsan tahay walaalo. Qof kale aan soo qabanaya. Thank you for your idea. Aye, walaalo. Maryamo, muxuu ku qaban la'yahay tolo? Yeah? Ah, garan maayo la. Waan soo qabanayaa wax yar baan ku jiraya qofkii u baahan inaan soo qabto laakiin anigu waan ka baxayaa waqti badan kuma sii jirayo marka waxaan leeyahay nimankan afka libaax galayo yaa kama bixi kartaane walaalayaalow bartiina iska fadhiista oo ninkan iska daayay meesha uu ku ciroobee kolle idinkoo dhan inaad baxdaan baa loo baahan yahay yaa ninkan iyo arrimihiisa intaad ka baxdaan anigu waan rabaa. Anugu waxaan adduunka ugu jecelahay inay wada joogaan khayre iyo gruubku wato iyo ninka la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaare inuu joogo anugu waan rabaa sababtoo ah innaga soomaali ahaan muxuuyadiin sadiq waan kusoo qabanay walaalo innaga soomaali ahaan waxaad ogaataan inay saadan inoogu jirto sababtoo ah waa wada tuug midba midka kale inuu wax iibsado u ogolaan maayade kanna wuxuu u diidi doonaa inuu saxeexdo kanna wuxuu u diidi doonaa inuu saxeexo marka inaga danba inuu ugu jirta inay labaduba fiilo soomaaliya inoo fadhiyaan maxay aad baa ku salaamayaa walaal diidinaya qofka soo galay si wanaagsan asalaamu calaykum ma maqshaa walaal waan ku maqlaa raalli horta iga noqda waxa waaye xilli aan saxda ayaan isoo qaba ku dhahay oo xaafaday mugdi tahay laakiin waa salaama soomaaliweyn somaliweyn meel walba joogta waa salaama salaanta islaamkan ku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu in ra'yi lays warsado oo fikradaha laysweydaarsado waa wax wanaagsan kolley shaksiyan anagu wax ma usixi karno oo dadkan talada u dhiibana waa kuwa jooga meesha maaragtay isku jah wareersan laakiin annagu haddii waxaan aaminsanahaan isku sheegayno oon isqancinayno waa gooni laakiin macquul inay maqlaan erayadan ku hadlayno oo fiidiyooda gaaraan horta iyagu waa dad bil-aadana oo alla abuurtay naf walbana maalin go-isaa
dad xasuusanaya aqradooda haday yihiinna intaa maba ku dhaqmeen, laakiin qofku hadduu xil qabto cadowgiisana waa badan yahay, asaguna mashruuc ka tan badan markuu banaanka ka joogo uu fahansanayn oo la kulmaa. Marka horta kow waxaan kula talin lahaa inay ilaahay usoo laabtaan, ay shalay kutubkay ku dhaartaan, ay xasuustaan. Soomaalida intaa dhibban ee 28 sano dadkan aniga maanta ku jiro, aan aniga maaragtay number one aan ka ahay, ay biraa dowladda qurbaha ku rafaadsan ay u dhaarteen, ay maaragtay rajo iyo geliyeen inay maaragtay magaca ilaahay ku dhaarteen inay wax u qabtaan, ay wadanka wax ka dhigaan, inay xasuustaan. Shaqsiyan anigu hadda dowladda dadka madaxda ka inaan wax ka sheega diyaar uma ihi, laakiin ra'yigay haddaan cabiro aad iyo aad waxaan u dhaliilaa, oo macnaha kulli wax waan dhaliili karaa qof bil'aadan aan ahay, ninka la yidhaahdo Khayre iyo Farmaajo. Sababtu waxay tahay shaqsiyan maanta Khayre xukuumadda waa fulinta, golaha fulinta waay. Annagu waxaa la arki jirnay xukuumadihii ka horreeyey shaqsiyan 3 wasiir amba 4 wasiir oo taya leh oo dadka iyo shacabka qanciya ee dowladnimada rajo wanaagsan ka muujiya. Khayre sida muuqata wuxuu magacaabay dadka qof walba famil walbaba shaqsiga laga magacaabo waa dareemi karaya, waa ka ugul liid. Maanta wasiir cadaalad amba macnaha xigmad amba si macnaha habsimile shaqadiisa u wato oo farta lagu fiiqi karaa, aniga intaan ka arkay, intaan idaacadahaas fiirinayni amba baraha bulshada fiirinayni, ninkaa miskiinka ahay bay la dhahayanaan ka maqlay kana dareensanay. Laakiin waxaan rajaynaa haddii maanta xukuumaddu ay xukuumad daacada ay tahay, waxaa waaye waxaan isdhihi lahaa, waxaan maaragtay ninka la yidhaaho Khayre asagaa keeni lahaa dad taya leh, sidau dadka afka ugu qancinaayo oo markuu khudbadaha jeedinayo maaragtay uu shacabka u qancinayo maaragtay, iyo waxa muuqda meesha yaalla labay kala yihiin qof walbaana dareemi karta. Farmaajana waxaan u rajaynaa kolley anagu qalbigiisa kuma dhex jirno, laakiin intii uu ku hadli jiray inta uuna xilka qabanin iyo hadda maanta waxaan ku aragno labay kala tahay asagana, sababtoo ah qof dhamma madaxweyne waaye. Waxa waaye barnaamijka hadda dhacana fashilkii ugu xumaa uu ku gaaray, sababta waxay tahay in asagoo madaxweynaha uu dhinac raaco uu si buuxdana u raaco. Maanta haddii ninka la yidhaahdo Jawaari maalinka u tegay oo ku dhahay warniyahow asaga u yiri Jawaari sida macnaha aad wada ogtihiin, kabacdina wuxuu ugu soo xijiyey Jawaari waxaan rabaa inaad adiga aad ka degto xilka, sidii qof shaqsiyaho aan garo macnaha dhegta wax lagu soo sheegayo kare. Marka aad iyo aad aad iyo aad macnaha wallaahi niyadii dhan waa naga dilan tahay, rajooyinka qabno dhan dhinaca Soomaaliya dowladnimada iyo dadka maanta madaxda ah aad iyo aad ay nooga dilan tahay. Ninka la yidhaahdo Jawaarina macnaha aad iyo aad waxaa ugu taageersanahay sida uu u cugsado sharciga, sharcigiisa sidaas uu u cugsado shalay, maadaama uu kursiga uu cod ku yimid maanta codha ku baxo. Kolley waa baxa oo shaki kuma jiro, sababta waxay tahay ninka la yidhaahdo Farmaajo shalay cod keliya kuma imaan, jaabka la socdo jaabku gacanta gelshay. Maanta Khayre iyo Farmaajo jaabka inay gacanta gelinayaan ee Jawaari meesha uu ka baxayana shaki kuma jiro. Marka dad badan ee Soomaaliya oo kolley barnaamijkan fikrada ka dhiibi lahay ayaa ku jira qadka, marka walaal iga raali noqo inaan hadalkayga soo gaabiyaan raba, dadka kalena inaan jaana siiyaan raba, laakiin Soomaaliya waxaa u rajaynaa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Allah ayaa noo muuqan. Thank you walaal, thank you. Cabdulqaadir Xirsi, waan kusoo qabtay walaalo, hadduu kusoo qabsamayo, hadduu soo qabsami waayo waxawey xili dheer baan ku jiray inaan ka baxan doonayaa. Marka calaa kulli xaal waxa weeye Soomaali haddaynu nahay innagoo dhan waa wada siyaasiyiin baan nahay, Soomaali aan siyaasi ahaynba ma jiro, laba midun bay Soomaalidu tahay, siyaasi iyo business le. Marka waxaan isleeyahay markaas wixii waa sheekadoo laisla wada socdaaye, war wanaagaha laga raaco wadaninimada iyo wanaagaha laga raaco
marka ilaahayna dadkan dee kitaabkiiba sidaas ugu ciyaaraya aanu garan maayo ducase u qabanaysa ilaahay si kheyr qabto wadankeena hanoogu qabto ilaahay hanoo hiiliyo ilaahay hanoo hiiliyo ilaahay iyagana dhexdooda waan ka baryaynaa ilaahay dhexdooda inuu qalbigooda isku soo jeediyo inuu xaqa tuso inuu waddan jacayl ku abuuro inuu wanaag iyo sharaf iyo cisi waxaad ku leedahay waa waddankaaga ilaahay inuu taa tuso baan ilaahay ka baryayaa cumur aan kusoo qabtay walaal hadduu kusoo qabtamayo marka walaalayaalow ilaahayna dadkan ha laysaga soo duceeyo cumar cabdullaahi miya alaykum salaam walaalo halo haa waa ku maqlaa may maqashaa haa walaale haa ay maxaad ka dhiibanaysaa runtii walaalo horta waa wax laga xumaado waxaan shalay arkaynay waa wax laga xumaado oo maarata aad qof kastoo damiir leh ama soomaaliya uu ka xumaanayo waana wax aan u arko inay maaragtay rajadil ku samaynayso dhalinyarta soomaaliyeed balse waxaan kuu sheegayaa wax kastaaba asbaab bay leeyihiin waxaa jirta qawaaniin la qortay laguna heshiiyey in wixii khaldan lagu saxo qawaaniintii in si khaldan maaragtay najifyana banaan wax la yidhaahdo anna way qabtaan adigana way ku qabtaan anna ima qabtaan adna way ku qabtaan anna ima qabtaan anigu maanta ma eedaynayo raggaa dhalinyaradoo maaragtay dowladda ama laanta fulinta khayre iyo formaajo sababto ah intaynu arkaynay dowladda soo maraya ama meeshaas maarata wax lasoo dooranaya ciddaanta ama shacab ka naxaysa ama wax muuqdo oo la yaqaan qabatay oo iyaga dhaanta horena umayna arag qofkii yidhaahdo waan sheegayaa waan arkayna waxaan u arkaa inuu yahay qof iska beenaalo oo maaragtay nin jeclays iyo cadiifad u hadlaya maanta waxaynu u baahan nahay waxaynu kusoo jirray 28 sano oo aada u fool xun ama u khareer waxaynu u baahan nahay inaynu horumar iyo future ka duwan wixii hore aynu aragno balse waxaad moodaa maaragtay in wax ka duwan oo jid iyo ku jidima gacmadaalis weeyaan maqli jiray soomaaliduna cadiifad iyo qeyb aan rabin inay maaragtay waddanka nabad iyo horumar midna uu ka dhaco ay buuq samaynayaan shalay runtii waxaa arkaya xildhibaanada waxay samaynayaan wax foolxun bay ahayd wax aad u foolxun bay ahayd wax sharafta ku fiican maaha iyaga sharaftooda wax u fiican maaha jawhari oo nin odaya waxuu samaynayo wax sharaftiisa u fiican ma aha waa nin weyn 80 sano jira wuxuu marayaa meeshuu maaragtay intuu fariisto oran lahaa war halay sharfo anaa is-asilay da-daan maba sii wadi kara bu arintay adduunka beshin baa loo qoraa anugu haddana waxaan joogaa maaragtay maraya ama wadamada carabta ah qofka hadduu 60 gaaro aqaamad xataa looma sameeyo hadduu 60 gaaro anaa waa retire waa fariista qofkaasi waa beshin marka isagiio 80 jira inuuba maaragtay uu ku fakero inuu ku dagaalamo kursigii waa wax maaragtay aad u nasiib daraa ama uu fawdo ku sameeyo ama waxaan oran lahaa marka maanta umaba baahnin ba nin weyn oo odaya inuu annaga shaqa noo qabto maba u baahnin ba haddaan dhalinyarada nahay annaga waxaa u baahnaa inaan shaqayno dhalinyarta waxaan u baahannahay dhiig ka duwan kii aanu arkayna 28 sano inaan aragno oo wax sixi kara wax toosin kara oo ilaa xanuunka annagu nagu dhacaya 75% baa waxaan ka nahay maaragtay soomaaliya haddana maaragtay waxaan ka nahay waxaan codna lahayn waxna maaragtay aan wax ay bedeli karaanna aysa jirin marka waxaan oran lahaa dhalinyarada soomaaliyeed ha taageereen maaragtay dadka da-da yar oo maanta xabsiyada calamka dareemi kara dhibta haysa iyaga maanaha way dareen dhibta haysa dareemi karaan laakiin dadba cadiifad waxay ula safanayaan war dadki aynu ogeyn oo tuugada ahaa oo dilaaliinta ah baa maanta waxay daba socdaan jawhari anugu marka hore waan daafacaya jawhari laakiin dadka daba socda markaan arkay xaqiiqatan waxaa ii baxday tasuur weyn baa ii baxday dadaan rabin inay soomaaliya degto dadaan rabin in laga baxo dhibka taagan baa daba socda oo waxay u yihiin maaragtay garabka kasoo riixaya may haddii uu jawhari uu isaga qudiisu nin siyaasiyo nin waddan jecel oo qiimeynaya waddanka hadduu yahay 30 sano siyaasadiisa ku jiray wax la taaban karo waa ka bixi lahaa
وأسميه يوح أسحان وأسميه إنه مرب موشين قفك كأنه وكتخت ما يعني ما ترتو أو أنا قوم ما ما ده هاي مت مت إيه ده معنى ما ترتو بس هو ده مت ولا له ماركة ده أنا لا شو ولا فيري إن متكون مت كلام أحد كرا مت مت كلو ليت كن قانة يا ما قرأت لكن أنا ولا لا لا بقى فو فير واحدة من تعال لا بقى فو إستدعال سلموا ذا شقين كران لا بقى فو إستدعال سلموا ذا شقين كران هرين الله ما طلب سنكره والله إشلا فين يا ابن الدرع بعيسى ذاتك الشعب كام معركة اللي بدو يا الله يسكت ديا إلا جماعته إن قف كاسدي لغة تخلص العدد يا خل خل أبورا يسكت ديا مركا ما عيسى لا بقى فو ذا شقين كرين إن أي معركة أما حكومة يا برلمان أو ذا شقين كرين إن أي ملك ولا شقيان الدولة الإسلام ما ذكرت تاسع لو صاروا عركو sawabta waxa la isku dayaa in kuwana waxa isku dayaan inay kuwan ceeb u sameeyaan kuwana waxa isku dayaan inay kuwan ceeb u sameeyaan wana arkayna shalay weynu daawanayna jawhari waxa la socotay 30 qof ma dhanayn dadka la socday marka intaas oo xil dhiban ya khalad isku raacay 30 qof ba saxan miya su'aasha waa in la is weydiyo talabaad ee jawhari waa nin weyn wuxuu sameeyay mooshin wuxuu ka keenay dad may waxaan ku xisaabtamin waxa isna 30 ku wataa kana inta kala dhudhu wataa daacadnimo iyo kasoorjeed ay isla ogaadeen ma aheyn meesha laaluush ba yaala laaluush kana carabti ba bixinaysa marka intan soo intan ka tagtay waxa oo ga tagaysa inuu laaluush lagu bixiyay oo energy badan la galiyay weeyaan oo loo dhaartay oo trade ugu sameeyay mooyaane meeshan horta qof isagu maskaxdiisa wax ka qabsan kara ma jiro meesha waa la sameeyay waa loo yahay horta waa loo yahay yaan moodankii waxda cadnimo wuxuu sameynaya ama waxda cadnimo wuxuu qabanaya wallahi Soomaaliya maanta extremely ugu yar yahay marka horta is the best haduu horta waxaan anigu hubaa oo soo ogaan doona maanta ma jawaari haduu baxo khayre iyo fahad minna ka dambeyn maayo qas maanta qaska ay bilaabeen haduu joogana waa qaskiiba socda jawaari haduu baxana qaska mid ka sii weyn yaa anada mooshin kale iyo process hor leh ayay galeysaa u maleen maayo jawaari oo ku ciraystay khasaaraha Soomaaliya oo halka u soo fadhiyay 30 sano oo 90 jirka uu ku gaaray mid iisa kaga tagay maaha ilaa uu salkeeda soo taabto waana kaga go'an hadalka walaashay ismay maqlaysaa mashaallah ma maqlaysaa hadalka aanu la iimaanayo social media ha uu leeyahay wadankii soo duceeyay ilaahay inuu wax ka jiro ilaahay abuurtay male waxa way dabca sarbu noqday wuxuu noqday dabca sarbu noqday dabca sar wuxuu taageeray maarta media ee 48 ka saac waana nin weyn oo 80 jira wax u haboon xataa ma hadaladiisa isburinaya kiishaaya ki maanta ba maarta macnaha wuxuu hadlayo dhan baa iska horimaada wuxuu ku hadlayo dhan waxa weeye marka wuxuu waana iska muuqataa wuxuu rabeen oo shacabka sanbaatiya uga diyaariyo oo u maragtay u tuso inay xukuumadda ay khaldan tahay xaqada marka laga hadlayo waxaana soo maraya madax een shaqo tag ah awl horo dhan madax shaqo tag laakiin ragga maanta xukuumadda jooga iyaga lacag haysta ugama baahna maragtay in Soomaaliya inay maragtay een waxa corruption garaysta ma maragtay ay garacsi shacabka ka duldhigtaan sababtoo ah ninkasta waa rich lacag boo haysta wala wax loo yaayo maragtay bilada lagu siiyay een waxa isbedelay maxaa ku raadaa dhaqaalaha Soomaaliya askarti baa mushaar qaadata ee kuwi safaaradaha caalamka joogay mushaar qaata aw la qaadan jirin marka waxaanu halay qofka Soomaaliga maanta duu xataa xabsi ku xiran yahay idiidina inuu leeyahay u leeyahay maaragtay dawlad baan leeyahay isoo furdaa mise isoo deysa mayna lahayn marka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed horta dibbanu dibkeena haysta waxay tahay waxay noo daran baynu dugaashanaa waxa danteenaana waynu iska fogeynaa mushaakiladana haysta kamid tahay ama qabiil aynu isaga fogeyno ama aynu cunsuriyad kale iyo laf jareys isaga fogeyno ama qofka ku xulay wax la yiraahdo aynu isaga fogeyno annagu hadda Soomaali haddana horta mid waa run oo negative ka inagu badan oo wanaag badan horta in somehow uma samaysnino wanaag badan cidna haddaad qofka qof ugu wanaagsan maanta haddaan helno 100 mucaarado horta waa imaayo laakiin mucaaradka maxaa loo baahan yahay mucaarad waad yeelanaysaa oo leader baa tahay laakiin adiga weeyaan qofka iyo leadership nimadiisa iyo raganimadiisa ayay tahay isagu dadka inuu soo jiito isagoo mujtamaacan doortay iyo bulshadan dooratay waa isaga hawl u taala waana xil saaran waxa xamar ka dhacaya iyo waxa maanta baarlamaanka iska soo fila Soomaaliya ka socda
iyo meeshan ay isugu tegayaan sayidka agtiisa ah ay isugu tegayaan waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah farmaajo oo keligii ah sababtoo ah waddankan isagaa madaxweyne ka ah maadaama isagu madaxweyne uu ka yahay ilaa heerkan inay soomaalida baarlamaanka dhexdiisu inay ilaa heerka isku gaaraan horta waa isagay dulinimona u tahay weegnimona u tahay mas-uuliyaddeedoo dhan wixii ka dhacana isagaa mas-uul ka ah qof la qaybsanaya ma jiro isaga maanta isagaa inoo keenay ninkii la yidhahdo khayre joyce uu leeyahu ku keensaday dembiyadan maanta uu gelayo annagu cid kale u raacan mayne farmaaja loo raacaya farmaaja marka maxaa looga baahan yahay farmaaja waxaa looga baahan yahay meeshan in raganimo iyo leadership la yimaado hadduu doonayo inuu soomaaliya sidaa kusii wado hadduu rabo soomaaliya inuu madaxweyne ka ahaado farmaajo sidani si kuu soconaysa ma aha inay dumarkii baarlamaanku saan arkay usoo calaacalaan oy nax walba aad tiraahid ma ogi seaad ku dhihi kartaa dumarkaagii baarlamaanka dhibaato dhowr wiig socotay oo baarlamaanka dhexdiisa iska kala yimid oo xabado isku haystaan markay kuu yimaadaan inaad tiraahid waxaan war uma hayay anaa bal iyaga la hadli doona iyagoo disappointed ah ayay dhowr iyo tobankii gabdood ka yimaadeen oo le meeshan wax madoweynood meesha soomaaliya ku joogtaan ma jirtee soomaaliya ilaahay aad inaxariisto meeshan wax yaallaa ma jire marka annagu eersan waxaa la eersanayaa oo meeshan ku jira waxa weeye annagu madaxweynaan dooranay madaxweynihii aan dooranay unbaan u baahannahay inuu liirashiibnimadiisii la yimaado nin iyo khalid annagu khaladkiisii mooyaane ilaa hadda faa'iidadiisii waan la'nahay inuu khalad ba khalad ku saxo mooyaane ilaa hadda wax faa'iidoo ninkani uu hadda meeshaan la yimid oo la shir yimid anigu to be honest ma arko hadduu sidan kusii socdana uma malaynayo inuu saa madaxweyne kusii noqon karo honest god maaminsana insha allah ayaa soo gaabanaya maaminsana afkaartaada afkaar ka duwan baan aaminsanahay runtii sharci iyo qawaaniin quran baa jirta maxaa diiday baarlamaanku ilan madaxweyne waa saddex laamood oo kale madax banaan laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo baarlamaanku maxaa diiday marka ama diidayo ka hor imaanaya in lagu kala baxo sharciga oo lagu kala baxo qawaaniinta qoran jawhari waa shaqsi laakiin dowladdu waa dad tiro badan maanta haddii la yidhahdo dowladda ha la rido madaxweynaha iyo maaragtay dowladda ha la rido waxa weeye waxaa dhacaya dad tiro badan laakiin jawhari waa shaqsi keligii baa tegaya qof kalea bedelaya wuxuuna ahaanayaa shaqsi ka mid a xildhibaanada waana sideetan jir sideetan sano jira maxay tahay marka danta uu ka leeyahay waxaas qalalaasa u samaynayo meeshaan ka tag oo sharcigan uga tag waxaan u arkaa taas inay maaragtay fawdo abuur tahay marka waxaan oran lahaa soomaali ilaahay maaragtay xaqa ha tuso shacab haddaynu nahayna waxaynu iska nahay dad dayaysana aan u bixiyey ilaahay maaragtay iyaga lafirkooda ha soo hanuuniyo wanaagga ha tuso oo qofka danta u haya ha tuso taasaa ilaahay ka baryayna walaal waana mahadsan tahay dhalinyarada soomaaliyeedna aad baan maaragtay waxaan leeyahay istaaga oo maaragtay balbaraarugo oo toosa oo waxaa jira la socda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam walaal gabadh baa u baahanahay gabadh gabadh cambaro nuur mia cambaro ab inuu ikaa soo qabto ya nimankaanu ka calaacalayno ya dumar baa u baahanahay dumar dumar meeshan ya dumar kuu yaara dooranay xildhibaanada ahaa afkooda luuqadooda waa fahmi lacnee ya bal soomaaliye soomaaliye wallaahi billaahi wadankii asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalo abaayo see tahay fiican walaashay see tahay abaayo fiican macantoy walaalay meeshan arrin dheer baa horta jirta haddii aan ka hadlo arrinta dowladda iyo baarlamaanka maanta ka jirta I think kolley aniga maskax ahaan sidaan qabo dadku uu kala maskax duwan yahay waxaan anigu qabaa farmaajo in uu meel wax ka qabto la'yahay meeshaana ay jiraan dad badan oo lacag haysta oo hub haysta oo dowladdii horey u haystay oo maxaa la dhihi jiray halkii nin oo madax ah oo meesha lasoo firisiyo ama shacabku doorto in uusan awood u lahayn wax kasta oo ma aragtay uu hal mar qaban karo kolley wax aan ka aragnay haddeertan khaladaad badan wuu galay
ninka la dhaho farmaajo waan jiraan waxyaalo badan asaga iyo khayra ay qabteen sida hadda dhalinyarada Liibiya laga keenay sida ma aragtay maxabiista meel walba adigu dhowr dowladood uu ka keenay kulay guul weyn baan anigu u arkaa arintan jawaari hadii aan ka hadlana I think jawaari maanta in uu ku khaldan yahay arinta baarlamaanka sababtoo ah wax badan buu soo haystay hadii haddeertan motion laga keenayna maadaama ay dhibaato keentay in ma aragtay uu ku dagaalamo ama inuu isaga tagoba kolay aniga ila roomba u malaynayaa marka waxaan u arkaa jawaari booska uu hadda taagan yahay inay u fiican tahay sharaf asagoo leh inuu isaga dego uu dhaho waraanigu intaasaan xukunka soo hayay bal dhalinyaradan kale xataa ama dadkan kale oo cusub uu booska u baneeyo si maxaal dhihi jiray ayaguna chaans u helaan dad kale oo asagii bedelana ay u imaadaan meesha ma wax isdhaama hadduu taga iyo hadduu joogaba kole horta dhibaatadu ma baxayso maga soo muuqa hadduu hadda jawaari maanta iscasilo duyitanka inuu harayo waxaan u bartay waxa waa professionaalkiisii waxa waa wuxuu weligii ku shaqaysanayay oo uu ku takhasusay mooshinka mooshinku isagu ku takhasusay dhimashuu ka xigaa inuu ku tago hadduu taga sa ku tegaya maaha hadduu joogana dhibaatuu la joogayaa marka waxaaba halka meesha yaalla wuxuu yahay iska fadhiyo aba inay labaduba baxaan fahad yaasiin uu ka daba tago wallaahi anigu khayro inuu taga ilama qumana sababta khayro hadda waa nin dhalinyaro ah waa nin aan aragno waxa uu qabanhayo kulay dad badan bal khadal khalada u fahmaano haddana waa dadka loo baahan yahay buu khayro ku jiraa marka jawaari maadaama uu waddanka wax badan joogay intii uu joogayna wax muuqaal ah aan la arkin haddeertan wax qabashaa oo muuqaal ah waxaa laga arkay khayre intuu joogay iyo farmaajo intay joogeen marka ayaga in chaanis la sii siiyo ninkaana uu isaga dego dhibaato la'aan iyo barobaleem la'aan sababtoo hadda waxa uu sameeyey xataa si wax sharaf lama ahan wax historiga xataa gasho ma ahan hubbuu soo qaatay meesha isku khaldin ninkan jawaari isagu sharciyadii muu jabinin taa ogow ninkan weeyaan waa dowladdan sare iyo farmaajo iyo khayre waxa mooshinka sharcigiisii lowiisi jabiyey 10 times marka isagu wuxuu taagan yahay maada waxaan 10 days baa loogu talagal looguma talagalin 30 days inay qaadato marba dib military gudaha la isugu keeno sharciga kuma qorno dastuurkeena kuma qorna in askar la keeno meesha ay ku wada hadlayaan baarlamaanka in saarkiisa banaankiisa joogi karaan lama dhihin gudaha ha keenaan oo ha joogaan lama dhihin qolada baarlamaanka banaanka qaar albaabka ha loo diido ha soo geli waayaan qaarna hala ogolaan qab marka isagu meesha uu taagan yahay sharci hadday noqoto isagu xaqii sharcigu ku taagay anigu mid walba horta waa tuug midna anigu mid meel noorroon ma jirto mid walba wejiga in yaroo bahalkiibuu tusayaa laakiin intuu qasayo iyo inta dhibaato weyn uu waddanka usoo wado ayaa khayre ka weyn waxa hadda yarka ee qosolkuu samaynayo laakiin anigu kuu hubaa isagu jawaari wuxuu doonaba ha ahaadee jawaari sharcigii buu ku taagan yahay taa la iskuma diidi karo kuwanina 10 times oo different way ah bay jebiyeen sharcigii wuuna ugu talagelayaa because isagu ka khibrad badan yahay khayre hal sano siyaasadda soomaaliya ku jira years iyo ka badan ilaa siyaad bare administration-kiisiba siyaasadda fila soomaaliya soo fadhiyay there is no way uu kaga weyn garan karo marka labadoo maadaama islaamin inay labaduba shubaan soomaali dan baa ugu jirta oo fresh star la bilaabo wallaahi I think arrintaas inay adag tahay waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha haddeertan sidaan anigu aan qabo ama dad badanba ay arkaan dad badan daliil horta way saari karaan ubaxay jawaari intuu joogay wax iftiina maanan arkin marka runta la rabo dowladdan khalad baha gasho ninkii awl hore xasan maxaal dhihi jiray cadaadin jirayna jawaari buu ahaa sharciyadana asagaaba iska qortayba marka anigu khaladka dhan waxaan u arkaa jawaari my idea-dayda I agree. Mar walba horta isagu waa khasaare meel taagan. Hadduu ninkan qabanayo oo mid waa isku raacsannahay forma inuu ninkan khayre uu wax faa'iido ah haba yaraatee waddankan u lahayn waynu isla ognahay.
لكن أنا أقول واحد وياك كلامه إنه وارس كسيها ولبه علمنا أصيلة هين مركا وح ماشان إسلامه مال والله صومالي خطر بكوشرته هادو شوار النفلة يهتدي يرس كوشري ما أنت إذا ما هو وين صدقين هو وين إثيوبيان يعربتو ما إنه كل هذا حمر بيدا وارنتا وإبليس إسوا إيش إسويديان حتى دنتو كوشرته ما أنت إثيوبيا إن الحرد يقوه ينادى الملتيري مع الديارة ده هو دي أي بيدبك وتشوغان دنتو كوكو ترتمحيت مع أم السنبا أميكو إلى علينا ساعة حتى تاوح في الدية مالي عربتا بس الليق يقوه ينادى الملتيري أي حمر كوليستان ما اسوي ديان أو ملا يري دنتو نوغو كين ترتمحيت هاي أو محاد سنقا قابانا يسان أو الحمر أو كانتين إذنكو بيان عيد مدينة واي وارنت عباية لكن أنا وحان ديه لها كلي dhibaatadan anaka sukeenay Soomaali baan noo keentay waxaanu dhibaato ah anagaana hal hal dalo kala gadan haya marka anigu waxaan jeclaan lahaa maanta jawaar inuu iska tago khayr joogo dawladduna waxaan anigu bilif dareysanahay maskaxdayda in ay waxana qabatay waxana ay qaban doonto si ay wax u qabatana ay ma aragtay ay laacdahay oo khaladaadka xataa laga dareemayo ay tahay sida haddeertan jawaari oo kale dhahay xukun ima qaban karo iyo dad la mid ah oo kale intay meeshii imaadaan ayna dawladdu xukunkiina ku qaban karin waxna aysan ka qaban karin marka dawladda dhaliilaha waxa u keenaya sababaha inay tahay baan anigu aaminsanahay maxaa dhii jiray maanta waxay ku qurux badan tahay ninkaas inuu iska tago jawaari ah sidoo uu ku tagaa asagoo nabad asaga xilka Ilaahay ka dajiye عم برا يحطوا أكو قرطات ده أكو قرطات دي بوما تكتبه كلا عدك يا جباري وحلا عدك ما تقرني إذا عدك المحوظة عقاك سعقاك عدك انكو عرقتها عباية قضاء الباكا قرطي واكو عركاين هتبالك تهاي عام عانت قرطة شواري إنا تكسور جيد التهاي لكن إنا ذير إلهي إلهي والله عباية إنا هاد أصغي خير رواد أكتها إمك الحيقان لكن وحي مركا دا عاد هان سيبا عادو أركتد أمبا أنيقا عان أوها الله ياو إلهي وقوق ياه إنا من نوو إحان مركا يا ها مدفن مركا ودن كينا ما أركتد وحي دن نوغو ودا جرتو ووحي دن يرتو أغو جرتو داد كنو أغو جرتو ما أركتو وي آد بي أوفي عنا الله هيد مركا هواري هاي سكتغان عنو قدي لها أهلابتي ساقاتر أكبا حي thank you I love you أيام معن تاعي. أيه. أدو ما عن برا. وري وانكسر قبنا يا ولا على طول ده بانكسر قبته. يا وما بكو أقله. لا لا ما أقله بدك هنا سوق قبته أم لينا يا نسالي بدا عليه. يا وري وري عبدي بالولا على الدبي يقصر نقا صوبتا اي مكان سوق قمانا يتوت اللي بقى لو انكبه حياء لونغ تايم بكوتشيري اصحابي وحايد الله يهي ولا على يالا ودن كي وكا ودن كي وكا انك انبا صوماليا اسكالي اسكو داد بينو نهي اسكو ولا علينو نهي كلغين داد ودد الشي بينو نهي وهل ودن بينو لأنه هو وليبا إنه صومالي كليينو إست أفريكو دن مدحكا ودن نقون كرنا ون هايسن كرنا قلني هدينو إسفهنو مركا ودن كوالعليالا وددك أدون أدول دوليلا نمان كان مدح دا أه وحان لا يهي ورنمان يهو بشعب كصومالي دينو كمد كان نهي إيو دومر كان مقع عييغا صومالي ودا ورسو آش النوسو جوابا عربتان كو هايسة ودن كحارانتا dhexdeeda inta ciidamo ku sameysatay qaraxa al-shabaab ayagu lacagtooda ku bixinayo waan ognahay al-shabaab wadanka wax la yiraahdo inaysan jirin in lagu adeegtar waa la ogyahay muddo dheerna Soomaalida haddeenu nahay mugdiba inagaga jiray because waxaan maqlaynay uun halka ayaa qarxiyay hotel hebel waxa qarxiyay al-shabaab al-shabaab ayaa ku shaqaysanay waxaan dusha ka saarayna xasan sheekh iyo madaxda Soomaaliya xaqiiqda maanta waxaan ogaanay wadamo shisheeya wadanka intay dhexdiisa degan yihiin in ayaguna qarxiyaan oo iyaguna dilaan oo indhahana tiraan oo qofkii naflaha oo dhan ay dilaan oo anaga isku kaaya adeegsada the worst thing waliba anaga isku kaaya adeegsadaan hal nin kama dhinto
شيلن بار اسكو دلنا شيلن ايا نفتي سومالي رجي سومالي دها شيلن بار اسكو دقرحين ايا بامك حمر دحديث سومالي دحديث لغو سمين ايا مركا والله ارنت سومالي كترتا وان اسبيكابول وار سومالي دا مدح دا ايه عقل جمال ايدين ولا ليالو فكرة او عقل الله امادة او اسويدية داد كان دانت ايدين كترتا ايان ايدين كترتا ايدين كترين محيطا هاي وأن واحد قرن لعدي قرحة حني اللي بعتنا عن نجا قربة شوقنا وأنت هسومايل إذا كشرنا وسياسة دينا كشرنا ونودك هي شوقين أيانو هدرا أجن هاي إكزاكت للريز وح ودك هي كسر هذا إذا كم ميات فهم لعدي هين مسد إنترس بكسر على ماش وحبالك الإيب سنة يا ماركا عنو أنت هسنا كسر جب جبينا يا وانكحهم هيدتك أنسوق من كرواي قف كلا إيه مسوق ما نيو ماركا وحن لاي هاي ودك هني ولا ليارة هالس بكشرة هالس قفل بين مسؤوليات كتاعي إنه ود أصو قلا سوشيال ميديا إنه أكهله إنه كدم قدو إنه ود عدكي سجارسيو دتك فيسبوك حلاقة ود عرية بيكوس أفر أخلاقهم بتشوف توم الكتاع أصو قش أي إيميل والبكاس وجلسة أو وعمره ما كسوق قبل ولا لكن إما كسوق قبلنا يو قف قدام بيون قنايا إن أنسوق قبته مركا وحن لا يهاي بل ولا على يالو قفل بحل باسارنة ودن كي وينجا ودن إحياي قفل بو ودن كي قدام قا عتكا كديبو كسو هذا أما قرال وقصو هذا جارة أيجا تتكني يجا دقد علس وباهن والله أنا جا هذا سومالي ذا قربها جوكتا بالير هذا دقد علس ما نباهن هاي الله هم كل دارت كوا هلك هتشوجا أنت في السومالي كشرتا بالليف مي دقد علس بيوباهين يدب إن لو ترين جرايو أناو I can guarantee you that مركا يعني السنور ما كساق بتاع ولا علو أحب إنه إيه كساق بتو ولا على إيه ما ك إيه ما ساق بنا يو cannot bring to the bar كده هيا مركا I don't know why ما ساق بنا يعني سوى ولا علو كح معي مركا إن مركا سؤالها هس ذاتك ودن كي تشوجو بالواحد مش كده يا next time أساق جلد الحجوج علو بالودن كي تشوجا بالإنا صاحرة بل وحيالا إنو قد شواب كرام بل إنو قد شوابان مركا سؤالها سان أباهانها إنو لو قد شوابو I could never understand why أنا قد لكيني إنتا سو عيدا ما واجاني بأي وچوغان يا تاس أنو قو وحان فهمي كرو والله ينسان إهان مركا والعليالو بل سؤالش هاس قفكي إي كين كرها إي كينو قفكي ويدين كرن هلو السلام عليكم السلام عليكم. عليكم السلام قف وساقف في قرن ماي لكن ها. والله ساقف في قرني وين. والله العاون لما كنت جيت هنا وما شنت هاي هالك أكيد هذه شيء. لكن والله نص أنا في سد أبقى. أتكلم وحول جابوا مقلا. حلو هذا ما يبقى شاورا. وحير بقى مقلا ها. ها وقت ما بقى هاي almost أكيد هذه ماي. والله الآن وقت في قردة أبقى. لكن ولا عدك أقول أحمد دسك كمان مقلاني أقول هذا ما يمكن ولا يعني أم سبيكر بتكهل ليسا؟ نو هنقول يا هيدفون هيدفون كحول لا كمان مقلو أوكي let me try هذا ما يمكن هذا مو صدق شيء هذا ما يمكن ما يا هذا وحمو اللي قاموا مقالة دكتور إنكم مقالان لكن واتكبر لعبو ها عارجيني دكتور اسمه نفسه إيه مقالان خوبتو والله أنا وحنا قبى لما ده من بلنجرة ده سوماج يخير إن أي هلو ويا مقصنا عملنا ويل ودعي وحير بالو مقالها كسرع ها والله أنا وحنا قبى walaa waxa hada odis dibaati jira mil bixina kuma salaa mil bixina kama naha anigu waxaan qabaa oday jawaari Soomaali maanta leeso dibay dib ayuu celiyay magrad aanu dib ayuu celiyay arinta sayan qabaa maaninka inta yiri la galgalay bisoolada wasta oo yiri lama codeynayo laakiin arinta ugu daran oo weydiin waxa weeyaan walaal arinta oo aad aan ugu caloobay ninkii wanaagsan ha oo Amazon inuu u yeeray oo u turjumay
سيكيزي كلابات إكوهي وترجمها مترجمان بوها مدعوات بنا exactly واركيكات واركيها أدبن وقعلا ده والله very shame very shame وعنا وحي قرن مدجي سوماليا وحد الوكاق ما إنا يجيوه تحتها عيا حد دب نغطي موك وأنا أردت لقرب وليها اللي يبهدلك عيه سيدي عروب نمغي وليها اللي يقولي هاي 3 options تبز وضع شاتهين وسيدة الأتهين أنو نبت قليدي نار ربا إنا لنكال إلال نار ربا دحدينا بارلمان كيني إماجين نموين وقيدير السياسة كتيري ومانت ويليرو أفريكان انتو هكا ويستو يستاغي وليه هاي وإنا لنكال عليا ربا وأوكي كوي هاي ويلقو منت هاي او كفر حسين يولو ترتمي يولي بعسك اد انا كاس انا اد يا والله وعروض انت في هي اقول نقطي معناها راح لا قف ماذا والله واهي بدل انا قلت مدان انا قبا حو يعني ودن كان ولا ودن هيستا ودن كان ولا ودن هيستا انا بد يبري ولا ودن هيستا عدان انا سومالي اه في في نفسه اشوف فيكم وذا نيكست ماكوري مبان وحاويان ونكت وحاويان ودن كان والغن غايبنا يا ودن كان مثل غوار الواقع بسطر غوار الواقع بسطر دول أردن بسطر مالك أنا وحان أميسان هاي فكرة دعا دولدان ويل كان لابدان ويل قلن يا ربع فالما جاي أخير أنا وحان قبع أخبران أبرسافة أي قبتان كوس أنا هلوها أيا لقود بينا هاي بغينا بغينا لوليجي هول بغينا لوليجي أيقود عايان لكن إلا هذا أنا وحان أميسان هاي ina hore us onkaran ina hore marti us onkaran forward mabeen mar walba hore us onkaran mar walba waxan ku huba haday daacadnimo iyo wadankooda la yimaadaan wallahi intay hore u socdaan ba ilaahi mooyey wax celin kara uusan jirin ayagii hore mar rabaan ba deere u socdaan ayagina mar rabaan inay hore u socdaan horena umada soconayaan waxa ku dhex jira maanta oo dhan خلاق بهالكي مسق ماسق وحن ولا هجاجي لا إيه هاي متواين يفهمان وحن إلا هجاجي لا إيهين ما أنتوا دم يق تحلو دل يسوق التحامي اللي بعد تضرب من دم تكلو اللي بعد تكون نقطة بيكوس أيقعد دم با مسق ماسق كل هالشيء أيقعد دم با مسق ماسق كل سعدة سدابة تحلو دل وناك وقعد دلنا يا إيه وحرق بتام كتلو نبى كمان دلنا يسوق إلا وانا يدع عني من اللي يمدان عسان عنو قامي سنة لكن لبدي وح كل شيء سامح لي حاجة كلام بقصة كذا. مرة اللي بعتوا كل شيء سا أيجي كده حشدنتها. مرة أيجي كده حشدنتها. إلا كتاب كي قادر إله الروميان أو يكون ما سيد أو إرهايان. وأنت بالنسبة لي أنا التواري أنا كأبو سول جلها وعي. وح رجع دبس على وتهجيري وحنك حد لها معناها إيش إيج معناها وكل شيء فرماجو. أذكرك أيام شلي مثلاً سعيد كل كذا عيلة ناس وانتي أنا I'm just thinking معنا أدوه بكلمك معنا ضد معنا ده اللي هذا فقي أكلة فقي مقتاجرة يا توار وأولاد أوقف وأولاد أوقف مقتا إيشك ااا فرماج مية سنين ما وحير الكا كمدة معنا يسوع لكن وحير الكا سقتشانك أول على ولقيت سومالي كمدة معنا يسوع لكن يو لو بهي إنه نجسهرو madaxweyne strong ah oo wadanka aaminsan oo dadkiisa aaminsan ayaa waxa madmadowga ah ee saqajaanka dhan naga saari kara laakiin haddu mid ka haddu wuxuu doonaa anigu kuma dambaabi karo farmaajo anigu khayro waxaan u sameeyay action PC aan aragna ninkan koomada ku jira wuxuu sameeynaayo maba la fahmi karo sababtoo ah waa nin koomo ku jiro la haysta ah oo un baqayo saasu for oo hadda dhibaatooyin intaas oo dulad ka socota aan wadanka ka hadlayno فالحد فرماتشو دكتور تاجر سنو وان إذا ليا بنها دكتور تاجر سن فرماتشو مفهوم ما أنت فرماتشو ورجالين كرا هدول الشعب كيس اللي بهد جيس نمو يرجع نمو وانتو ما رسو استوى الشعب كيس وأقن إنكر لبا ميت بوكن إنكر ميت انتو صباح إنه الشعب كي وش هيجو what's going on يحال دو وده ما شيء مريسو هدول تاكو قنعين وعينا رجع نمو انتو ليه ما دو كارينو فلاح سرائه simple orta anigu hadaan jiraado labadiiba lama iimaanayo marba koomo ku jira marba dib wax u dhigaya sharciyeeb every day u dib u dhigana every day sharciyeeb si jeebinaya orta ragu waxu dartay si jeebinaya orta ragu waa laba bogta dib waa qaar baa isku heela oskar iyo hawkar maxamed sheed allah uu xaristo labadiiba inda ma hadda labadaba wuu isku heystay oskar labadaba wuu isku heystay hawkar iyo oskar maxamed sheed si allah yaa laakiin farmaajo waa hawkar la tu aqal ma That's why microphone. Why holker? Why holker?
لكن نيكا خير لي يرهدو لابدا واتكوهستا غرالو لابدا واتكوهستا عنو خير وان هال نبسنتج وانين عذكرة وانين هولكرة مقرت غرالو هدى عذكر كيستي هولكر كيستي يعني هدو اجانب يوهر سيدو يو ايوهدو انتو بناك اصوى بحانا ونرمت كشيئين انبوحا اوكوشا قيساني مستماسو فاقه ليبنا او اقنا هاي وفا او كوشا قيساني اني مسوق ماسوق تاهي انا عدكر نميدي سمتي اي شيء انت مسوق ماسوق انت مسوق ماسوق ايو انا بي والد اي وضع عرب ايد ايد لقت ايه شيء استقى ماها ولا الله اركاس ومس انس انا قول عاي واحد جواري ويا نكتن كوهنا بي بي والد ودوان جواري that's the way that's why انا الا هدو انا فاهمين با شكرا مجد اكتر نينك لابد ما وي وطا لابد ما وي وطا نو نينك تمر بيب بيب كوا وفهد يو خير شكلكم ما جرتا فهد فهد بيب اورت فهد ياسين لكن ما قوت لكن كان مو كسياسه بدين هو لك فهد ياسين ما راه ان الاستشين اوت مو فهد ياسين يا ايو امارات ان الاستشين مو قوت وحاس وشو نو فهد ياسين ومر نينك صومات يا فهد نو أرتنت هذه كده حتى وعسقة. نعم أرتفعت قصة ضد أنا حيوان كان فهد وعنها وحويان وعبيجي مثل معن مثل معنك ومارك إيش قدر يسكون حريف الماضي لكن رالي هذا ويلكو يجوا أي وأنا نكرر رالي قلنا يا والويل كاسم كرر رالي قلنا ما اسم حسوست لكن كرالي هذا ولا ليالو وان كب حياة. Too long ban ku jiraa I don't think inaan ever ku jiraa Facebook inta laakin saaxmad xasa waxa qasan un baan rabay dadku ay diiwada inay ka soo dhiibtaan aan wada ogaano marka Soomaali everybody xil saaran weeyaan wariyaha ka ka fadhiga codkiina dhiibta qof walba xil saaran weeye dadkeena wadankii jooga xildhibaanada 4 masakiinta ah ee daacadda ah garab ha loo noqdo hal garab istaago oo kuwan ha laga qabto hadal hadda wax laga qaban kara hadal ba laga qaban kara walaalayaalo aad baan idin jecelahay aad baan idin soo dhaweynaya waan idin ka baxayaa waa ubax iigan oo idin la habeen wanaagsan waa inoo yar marka wax kale ku soo galo dhibaato ilaahay nagu ma keeno insha allahna ta waxa rajaynayaa in khayr ku dhamaato sida inaga khayr ino ah danteenu waa sida inaga khayr ino ah sida inaga Soomaali ahaan iyo wadankeena khayr u ah ilaahay hayna garansiyo إلهينا هكو سمي إلهينا أخلو قودة هكلي نمكن مدحدة إليرا رسكا إيدو مركا إنواء وانكبحي وانيدو وانشي على باي جايز